أروت سكيو سوي لبي قل والله أحد الله بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأر واتساب كيما سوي لبي إني واتساب كي ف وكحب حي سوري واتساب كينا كسوق رايد لكن واتساب نمر هنيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وماشي يا كوتشي ماشي يا كوتشي راهو بغل وربا لا يسرد حريا الوحي ربان كهل يا رنتاس رنتاس الوحي راهو كهل يا بسود وهذا وارمي مغليسان ما يمغليسان يا نو واتساب كي مان كسو واتساب كي مغرانسا وحر ربي واتساب كي نان قران ربي هدو قف انو قرا وفي عن تحي وسحورتي وسكو سو غلي موقت وامسد والله بدي والله بدي افري افرت مروين مكرات بل حمسو قرنا ادن كو سلامي بابا شير غري برامج سي شير غري بابا سي شير غري سي شير غري ادري سي كودبي سلطان كي با كو جراد ادري ندغيست ادري ندغيست ندغيست وحنا ديو شيغنا قاطا وركان ديو شيغنا قاطا نيو كون هيغدا عيتبيا مر دويتان صور بان صور دغي موقتي صور بان صور دغي وحنا الهي مدحوينها جمهورية باركيسان ها عافية وانا ريموكت انا ورطة دلك ما هبارو ان انقميد نمي هي قف دنتي قف دمانا يمعال ان انا هبارو متشعلي لكن تد بدن بابا انيقي دال عيه راعي سوع عيه تد بدن ايه بابا انيقي دال عيه راعي سوع عيه وحوهي واتك حون تهي انكاري كو يا حد الموسيلة هي ها عافية والله هيدي والله بيجكي وكاسي بالقلص وايه والله بيجتين عن المعال ارم موسى دمان ايايو وحان كو سو قري مدحوينها الجمهوريه دبركيسن اي ولي سوبالا ما كو سو قري الهي ها عافيه او قران سو قري مركا ميشن هداد مع ودعيسن مع موسى دم دعيو انا قديم اهميسن موقتي ددكني موسى دمان اي هدان الهي مغران سان نكاس اي و دنت الهي نخريستو نخريستا سا لي راعي دلع بابا لي انا بابا دلع لي راعي انا كي ودعيني يا een waxa caaye wax caaye wan blog gareyn doona iskada maxamso qoran iskada waxba ahaabin iskada asoo ay tamaan daa ay tamaan oo gungun nasho weyn moqti wadad guna oo ayunka arag moqti badbaadmay maqlasaniyo wa suxurta inta yar ay ka harsan baas laha balad ad shacabka ag leedahay shid habeenada imid arag oo soo waska magaran fadan tsay soo gashay waa waska mashquulsanahay een imikada naftida oo mashquulsanahay een aad baan salaamayaa asxaabta halka iga salaamaysay aad ku badan een fadlan barnaamijka ino yar share gareya WhatsApp kana hadii dadka Faransiiska jooga nu leekadaba mid ii sheega leekada iga soo garacsan ba mid ii sheega si gudbi barnaamijka blog baan saaray waa runta walaan blog gareynaya walaal ana wax faa'iido ah email idin dadkiina meesha soo caytamayo airbind blog gareynaya page kara wad ka saaraya waa qashin baa tiin diya qashin baa tiin qashin balay way si ugu dii barnaamijka aan bal waxaan ka hadlaynaa xugtan ka hayo ninka Muuse ayaa rabaa inuu la wadaago marka si taabta suxurtiina oo dhawdii aan filayay ka harsan suxurtiina waxa ka harsan baan filayaa xogay ba ka harsan marka si share gare way wada maqlaysan Soomaa si gudbiye koromka buuxiya koromka buuxiya arintaas aan rabaa inaan ka hadlo een dhabantii noo salaamay meel walba joogtaanba oo ay gala socotaanba een hadii suurta gal noqoto WhatsApp ka iga soo garaaci doontaan oo WhatsApp kan WhatsApp ka kaas lagu soo qoreynayo barnaamijka waan ka soo waan soo galay moqti arintaas rabaa inaan dhow jeer een garan saayay waas ka soo galoon kartoon waxay tiray looma baxo waa saas inaad aragtay waxa weeye waan u soo duceeyay waxaan ninkan Ilaahay magaran saa caafimaad ha siiyo annagu magaraasay min hin dad xun oo qof xanuunsanaya horta ma habaareyno annagu een dhaqankaasna maba lihinba qof xanuunsanaya oo tiisi haysto waan u duceynaynaa waa rabadaan waa sax waa islaam waa dadka qaar wax soo qorayaan waa islaam duceeya oo magaraasay waa rabadaan waa sax waa loo duceynaa qofka laakiin waxa jira in la sheegaa runa waxa jira ayay ninkan haysta dhibaato haysta ya xanuunka ku soo booday iyo magaraasay goorta lagu soo booday arimaha soo kale in laga hadlo waa saxda wan ka hadli kara arimaha cidii diisa in aan ka hadlo ma jirto aska bilaabanna way si ugu dhiyaa oo beejiska dhiga balniyo waa la seexdan kale aan sidoo xilligan soo galay waa labadii iyo afar heeso
horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba asxaabta meeshana iga daawanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamayaa. Ilaahay rabadan khayrkeeda ana siiyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrintan Muuse. Muuse horta caawa waxba ku tiiqtiiqsan maayo, oo waxa weeye inaan ku tiiqtiiqsadana wax fiican maaha. Wallahi aniguna ma garanaysaa sida waxa aan u soo qorayo. Ninka waan ishaynaa Muuse, siyaasad baan isku haynaa, xanuun iskuma hayno. Ninka Muuse la yidhaaha xanuun iskuma hayno, laakiin siyaasad baan isku haynaa. Anugu waan garan karaa Muuse waxaan isku hayno, si fiican baan u garan karaa. Xanuun waxaan usadayna wallahi inaan ugu soo gabanay soo maad garan. Qofka maanta aan ugu necebay hadduu xanuunsado, qofka ka naxaya baan. Waa islaamka dee nafaraya, almuslim akhul muslim. Ninka Muusena waxyaaba badanoo ficillo xunxunoo aad u badanoo silana uu sameeyaa. Islaamnimadii horta ka saari mayno, weli waa islaam. Almuslim akhul muslim ba nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiisku yidhi, muslimku waa walaalka kale ee muslimka. Marka Muuse diinta horta ka saari mayno, hadduu dhintana wuxuu ku dhintay magaraashaye islaamnimo, oo taas waxa weeye laga hadli maayo. Hadduu caawa tiisi noqotana, Muuse wuxuu ku dhimanayaa islaamnimo ku dhimanaya. Qof magaraashaye aniga iyo beeshan kasoo jeedo toona oranaya Muuse gaal buu ahaa toona ma jirto, dhaqankaasuna dhaqan nooma aha. Ninka siyaasad baan isku haysanaa, Soomaaliland baan rabnaa inaan ka badbaadino. Dhalinyarta aniga qaladka ii fahmay waxaan u sheegayaa qoraalkaygu, anigu marka Muuse u duceynayo duco saxa iga tahay. Laakiin adigu haddaad dee xanuunsanaysood leedahay, Muuse ayaad ku diganaysaa. Waxaa soo qoray qoraalkayga halkan buu yaalla, ma fahanta. Waayo qof dee xanuunsanaya anigu ma inaan habaarmaba wax faa'iidooy u jirtaa ma jirto. Qof xanuunsanaya oo isagiiba magaraansaa ee iska sida la sheegayo dee magaraansaa ee iska low sahla inaan sii habaaro wax faa'iidooy ugu jirtaa ma jirto, ma fahanta. Qoraalkayga waxaa kusoo qoray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi baan waliba soo qoray, wallahi saasaan soo qoray. Sidii boqortooyada waxaan soo qoray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland weligiiba macamaa oran kelmadda. Ana waxaa kelmadda la miyad maqashin weligii. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, intaas soo qoray. Laakiin dadkii aad taqaanay dee iyagu magaraansaayay, dadkii aad taqaanay waxay soo qoreen waad ku diganaysaa, macaa waad ku faraxday Muuse, macaa waa sida masa Muuse wuu xanuunsanaya, waa run. Dadka arrintaa ka hadlayna waa run, Muuse wuu xanuunsanaya. Muuse haddaba maxaa haya? Muuse barnaamijka la sii wada gudbiyo sii shargareya. Koolkani de nambarkii waa la qoray, nambarkii waxaan arkayaa Xamse oo qoray. Nambarkii Xamse aa qoray, markaa waan ku socelinayaa nambarku. Waa nambarkaa 50 ba u dambeeya, 50 ba u dambeeya waxaa qoray ninkaasaa qoray. Waa gabadh baa waxay soo qortay Soomaaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalaa, maasha allah gabadha si fiican tahay, saasay soo qortay. Horta Free Aldona waa soo qoraysaa, waan arkayaa soo xildiid barnaamijka si wada shargareya, dhammaantii si shargareya si gudbiya saan u bilaabo way. Horta bal waxaan jecelay marka hore dhowr qodob baan rabaa inaan usoo galay xilligan, waqti badan aan kusii jiro ma rabo, waa iska waqti dambe. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta arrinta Muuse balwa yar dambaysiinaya. Horta caawa coldoon wuu xidhan yahay, waxaana la geeyey coldoon, qol gaaraa la geeyey. Siday sheegeen nimankii CID-da ee meesha magaraansa dambi baarisu say noo sheegeen, coldoon sababta qolka gaarka loo geeyey dhowr arrin bay noqon kartaa sida ay dadka magaraansa ay meesha jooga ama faamiligiisuba ay magaraansa soo wariinayaan. Midda koowaad waxay noqon kartaa in magaraansa coldoon haddii la dilayo iyo haddii la jirdilayo haddii wax lagu sameynayo inaanay dadka kale ogaan oo aanay dadka kale wax shuqula ku yeelan oonay cidba ka warhayninba coldoon arrintiisa inaan la ogaan oo magaraansaayay meeshaasoo qura dee magaraansaayay lagu karbaasho oo lagu dilo oo lagu jirdilo oo xiniyaha kilbad lagaga qabto oo waxyaabaha dee dhaqanka xun ay dadka qaar sameeyaan lagu sameeyo. Horta qodobkaas waa qodob barnaamijka si wada shargareya.
قطبك سو قطب سببت اللوجي قل ككري وارتع سبب سببت ومد واتعس طلباتنا وحي كشيء يعني يجو ولا كرنتيمين يا شكل نعس عضون أيلا كرنتيمين يا بيده عضون بلا كرنتيمين يا عضون ما كان محايا عضون سببت الله كرنتيمين يا محاي تحي هدي بقى لكرنتيمين اللي ليه حنوم بقى لوجش كسي محاد اخترد اللوجين واي محاد ملعة اسمه اللوجين واي مقف تشيل كتيرة أو حنوسنا يا أيها هذانا تشيل كلا لوجس هايستا وقول كلا لوجس هايستا ميا عقلي يعني نوع عاسي أنا ما فهم كرارة ما فهم كرارة إيه سببت اللي قول كلا لوجو كرنتيمين يا عضونه إيه قول كلا سال لوجس هايستا هير شو قال سك سهل عن كذا سببت نوع عاسي أنا ما فهم كرارة إيه سببت قول كلا لوجس هايستا كرارة عضون واللي والو كرنتيمين يا وحلا فهمي معه إذا كنا أفهمي كرتان معه تذكر داون دونا برامج كنا وحلا فهمي كران معها مركا عضون لوا كرنتيمين يا وح ماشى أو هاي ستان سو عدية سو عدية ده دكتور كبول لي قفكو قفكو هدو حنو صدو وطن كان نشوفه إن جوا عفنات كل جيه ميل اللوجو تلاقي ده اللي جيه دت باك شقي قف كاسو دوين بالسيا وح بالسيا في متشين بالسيا وحياة بدن بالسيا دكتور هذا ولا سعدان أكسجين بالسيا تاس واتاس تعال دون هرت واساس إن أنا ما ملايين يوم مركز إن أيلي هو على كرنتيمين يا ودت بالك كرنتيمين يا يو شركة دون عصوا شركة إسكبيرة وأنا شركة يو أي وطن وي إن وحق كلو يو جن عاو ولا حري إن وري خالد فودادي أو آه وري مجران ساي صحفي مدح بنان أو كشقي يدا عد جوبتوب وحن الواحد مجال ذا رجيسة إن خالد فودادي إن أنا وصف عمرو جرنا يا aan waan in de magaras aad u akhlaaq badan oo dadkana aan caayin oo wixii fikra jirana uu soo qoraa runta uu soo qoraa waan aragtay in de magaran saay sidoo runta uu sheego cidna badan isagu ma xaliyo uma xaqliyo ninkaas isaga caawa waa la xiray laakiin warka suuqa la soo galiyay waxa la sheegayaa la leeyahay arin family buu xiray horta wariye Khalid Fodadi waan in magaran saay aad u wanaagsan oo de lama oran karo family ba xadhay oo shaka noocaasa ama qalqaalnimo ama arimo kale waxaas warkaas ma jiro ninkaas waxa xidatay oo indii cadeynaya war kale in meel ba family ba haystay arimo family ma aha waxa uu xiran yahay nidaamka taliska heego xiray nimanka meesha jooga ayuu xiran yahay waana la iska ogaan doona wax lagu haysto waana de waxa weey qoraalo qoray oo baahiyay ama arimo ka hadlay oo magaraansa arimo qalado badan oo dadka wuxuu ka hadlo kale habeen dhaweeyto barnaamij kale si uu gudbiyo habeen dhaweeyto magaalada Baligubadle Baligubadle maalin dhaw habeen dhaweeyto waxa lagu rasaaseeyay gaari fitisa oo ay dhowr laba nin ba saarna gaariga fitiska ah wala rasaaseeyay gaariga laba nin ba ku dhintay laba nin ayaa ku dhintay gaarigaas marka Khalid Fodadi arintaas uu ka hadlay waxaanu ku soo qoray maqaal aan qoray ciidamada booliska Soomaaliland oo laba nin ku dilay Baligubadle intaas soo qoray qoraalkiisi marka waxa la leeyahay dadka aan leeynay dadka hadhintaane sababtaadu waa dadka indhahooda ugu soo jeedinaysaa qoraal u sameeyayso eedu qoraysan leedahay dadba Baligubadle ugu dilay dadba la leeyahay waa maxay sababta intaas oo qoraalka lagu haysta ninkaas waxa lagu haysta qoraal uu soo baahiyay oo aha ciidamadaasa laba nin si kibir ugu dilay meeshaas waana runna way ciidanka biliisku dadka waa inay joojiyaan ma aha dadku xoolo ma rasaasta adeer indhamaha baasho rasaastu indhamaha hadda rasaas iska furto iyagoo gawaadhi halka marayso dacidda doonta ku dhacaysa marka ciidamadaas iska furay rasaasta waa ciidama amar muusika amar qaadanayay ninka taan iyo waxa la yiraahdo meesha jooga ay ka mar qaadanayeen marka labadan nin baa lagu dilay meeshaas labadan ninna sidaan ku warhayo mid wuxuu ka soo jeeday garan saayay sidaan wararka ku hayo nin reergiisu ahaa wali mana saa la sheegayo koonfurta Hargeysa ayuu ka soo jeedaa ka kalana waa gobolka Hawdum adu waa asli gobolka Hawd iyo koonfurta Hargeysa magacyadooda iyo qabiilkooda intaas ay naga filan taas waa taas oo nimankaas si kibra loo dilay qaadnamaysidin waxaana taa u daliila ninkii gaariga waday laftiisu waxa uu nagu yiri gaarigaas waxaan qaadan sidnayna mu jirin qaadnamaan soo qaadayn
si tartiib aan u soconay, waana iska sheekaysan halkan ku jira clipkiis, waana iska sheekaysan nabii ninkaas wuxuu markaa ninkaas horta waxa muu dilin waa kow ninkaas isagii waxba muu dilin ee magaran saa ninkaas isagii yaani waxaan uga jeedaa wax dhibaato uu sameeyay may jirin waa la iska xabadeeyo waa si kibir loo dilay labada ninba si kibir loo dilay markaas wariye Khalid Fudadi intaas uu soo qoray intaasana lagu haystaa family ba haystaa iyo islaama waxaas waa been waxaas wax warka jira ma jira waa been weyn waxa weeye culdoona waxa weeye waxa haystaa sidayn ognahay barnaamijkii uu gudbiyay culdoona waxa haystaa islaamo dhinac islaama ka haystaa islaama la leeyahay walba waxay kasoo jeedaan gabiilay ay ku jirto islaantan meelahan ka haysta anigu magaceeda aan sheego ma jeclay islaam meelahan ka qirqiray soo leedahdo waa walba waa noocaas heblaayo ma garan magaceeda macawali loobi islaantaas waa ka kow waxa kaloo haystaa la leeyahay magaran saayay qolada iskuulka abaarso dhinac bay ka haystaa waxa kaloo dhinac ka haystaa coldoon jabuuti ismaaciil cumar geelle ninkii berigii magaran saa gabiilay ninkii gabiilay magaran saa berigii laga qaaday ismaaciil cumar geelle lagu wareejiyey eg dhinac waa mar waa jabuuti jabuuti waa haystaa waxa kaloo coldoon haystaa inuu suciid ninka la dhaadaa dhinac buu ka haystaa soo looba maaha anderson cooper dhinac buu ka haystaa islaamo afara oo ciidda ka badan islaamo aan garan lahay anu waxaan la yaabanay la hadda islaamaha haysta waxa ay ka rabaan waxay ka rabaan waxay ka rabaan oo wax la yaabo bal soo weydiiya islaamahan u tago dumarkii garxajseergiisa joogmeyn bal u tago waxa ku tiraa islaamihiin aan haysta idigu ma iskuulka leedihiin iskuulka wax iskale anderson cooper baa iskale iskuulkan abaarsanley xalay tano habeen horena si aan tukaali wallahi si habeen horena si aan tukaaliyo wuxuu doonay u dooday LGBT-ga iyo waxaan transgender-ka la yiraahdo iyo waxyaabaha uu doodayo habeen hore habeen hore wuxuu ka hadlay TV-gu ka hadlay CNN dib bal warkii CNN ta intaad geliso bal waxa tiraahda the last update-ki ugu dambeeyay bal ku qor ee waxaad arkaysaa Anderson Cooper transgender-ki waxa ka hadlay dumarkii uu Mareykan keenay hablihii raaye uu migrants Mareykan geeyay ee islaamaha qaar kamid aanu malaynay inay dhaleen dhamaantood waxa la sheegayaa qaar kamidii inaan ku dambeeyo ma rabo qaar kamid waxaan la sheegay in diintiiba aanay migrantsha in diintiiba bari hore migrantsha waa fahmiisa hablihi la kaxeeyo dhan mareyka la geeyay waxyaabaha shuruudaha looga dhigay conditionska looga dhigay bulcodkan dalaco waxyaabaha conditionska looga dhigay waxa kamid ah dumarkii la qaaday mareyka la geeyay inay waxyaabo badan bay saxayso qofku waxyaabo badan buu saxayaa oo ku saabsan arrimaha diinta oo ku saabsan arrimaha migrantsha ay xagga marku tago horta waxa meesha laga qaado ee abaarsa laga sii qaado meesha la geeyaa salaad horta ma tukadaan iskuulka abaarsa laftiisana salaad laguma tukado oo wariyeel badan oo meesha tagay waxay noo sheegeen inaan salaadba lagu tukan iskuulka wallahi arrintaas waa xaqiiq been maaha waayo dawaan soomaaliya imkan soomaaliya been sheeg maaha iskuulka abaarsa masaajid horta meesha masaajid uu leeyahay iskuulka masaajid uu leeyahay taas waa garansa waa run laakiin iskuulkaas masaajidkaas hal qof oo ku tukada ma jirto hablahan iyo inamadana waa kuwii ugu liitay weyn waa kuwii ugu liitay waa fahmaysan tii si fiican baa fahmaysan waa kuwii ugu liitay dhaqan ahaan salaad ahaan iimaan ahaan waa noocaas marka waa aragteen de iyagoo fiidiyo isku soo duubay oo Mareykan jooga oo say u dhaqmayaan de isku dhigdhigsan oo qaar odayaal waaweyn cadaana loo geeyay hablihii ra waxa loo geeynaya odayaal waaweyn cadaano retirement ee magaran saayay in ilaahay caafiyo codon run waxaan u sanayaa odayaal de retirement noqday ayaa loo geeyay wallahi been ii sheegmay odayaal retirement noqday baa loo geeyay kuwiiba magaran saayay ay la joogaan kuwiiba isla soo sawirayaan kaaga darne odayga isla soo sawirayaan xataa sharci uma qaadi karo hablahan meesha waxa loo geeyay hablahan waxa meesha loo geeyay odayaashan waxa isku dhajinayaan dadkan waaweyn isku dhajinayaan ay dadka oo isku dhajinayaan waxa weeye waxay rabaan in sharci loo qaado sharci in loo qaado ayaa hablihii rabaan markaas hadhow waxay ku kalifaysaa inay de inay subhanallah waxyaabo de migrants waxyaabo khatara inuu waxyaabo badan ku kacaan bay noqonaysaa waxyaabo badan oo de diiniyan oo islaam dhinac walba de ayay ku kacayaan hablihii raa sharci looma qaadayo ee sharci raadis weeyaan odayaal waaweyn bay la sawiriin gabadh yar oo intaa leeg hablaha yar markaan qiyaasay waa lixilaatan shan ilaatan adugu meelahaas weyn soddon inaan dhimaca gaarin baa laga yaaba
adigu anyway hablahaasoo dhan sharci siday u heli lahaayeen ayay arrintan u samaynayaan. Odayaasha waaweyna sharci uma qaadi karaan, aakhirka dee waa odi weyn oo saqajaana oo dee iska garanayso waa Anderson Cooper iyo qaar la mid a dee bal adigu inan yaro oo gurigoodii ka tagtay oo layidhi waxbarashay ku maqan tahay oo loo geeyey Anderson Cooper nin ay saaxiib yihiin, bal maxaa meeshaa ka dhacaya adugu, maxaa meeshaa ka dhacaya idinkaa sheegi doona, idinkaa wax meesha ka dhacaya sheegi doona, iyo fitinta intaa leeg, iyo inanta yare intaa leeg, diinta islaamka inta lagala cararay, weliba waxa la qaadaya qaarba kuway ka darnaayeen, midba midday ka darnayd ayaa la qaadaya oo la geynaya meeshaas. Salaad ma tukanayaan, ma soomayaan, baarkay tegaysaa, night clubkay tegaysaa, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan bay samaynaysaa. Waxaa haddii laga hadlana, haddii waxaa laga hadlana, waa arkaysaan qaylada dhacaysa. Maxaa looga hadlay? Inanteedu way fiican tahay, inanteedu way wanaagsan tahay, inanteedu waxay ku sugantay gabadh ka warhaysa ma jirto, gabadh ka warhaysa caawa inanteedii Maraykan bay joogtaa, waxay ku sugan tahay, iyo ninkay la nooshay qaar baa iyagoo ay wata wallaahi, iyagoo ay wata la keenayay, iyagoo wata ayaa qaar adarkaysa, iyagoo magaraansa iyagoo ay sita oo ay wata adarkaysa. Markaas meeshaas iyada way u dhammaatay. Markaa waxaan ka waday islaamaha qaar dhinac bay ka haystaan, oo afar islaamood weeyaan, Cabdimalik rag islaamaha haysta, Anderson Cooperna ku dar waa shan, inaw Saciid ku dar waa lix, Ismaciil Cumar Geeliye Jabuuti toddoba, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo jirta Muuse iyo dadkiisa iyo kuwaasna waa sideed. Haddaynu sa caawa tiraya cidda haysata ninkaas lama tirin karo. Iskuulka wuxuu kala baxayaa magaraansa ayay Anderson Cooper oo qoraa ka taqaanaa, mid Jackson baa lahdaa, mid kale waxaa lahdaa Andri baa lahdaa, waa lagu wareerayaa. Adugu waxaan waa xisaab aad u badan, waxaa haysta ilaa iyo waa group ilaa iyo dhowr iyo konton qof ka kooban ayaa haysta. Markaa ninkani haddii macaa la cafiyo kuwana kusii dhegsan, kuwan baa kusii dhegsan. Haddii macaada waqtigiisu usii dhammaado, ninkaas ona wuxun baan umalaynayaa meeshaas wuxun buu kaga soo bixi karaa in loo kaco oo dee magaraansaayay wax macquul oo tangible oo la taaban karo in la sameeyo. Ninkaas wuxuu kaga soo baxaya meeshaas, ninkaasu ducaa horta meesha kaga soo bixi maan. Intaasoo group baa haysta banku, intaasoo group ayaa ninka haysta, intaasoo group waxaa lagaga adkaan karaa innaga oo we sit together, we combine together innagoo midowna oo magaraansa ninkaas saa ugu mudaaraadna. Wariyaha kale magaraansa la xidhay Khalid Fowdhaadhina isagana bal berri bayn arki doonaa waxa lagu hadlo, laakiin familigu xidhan yahay iyo sheekadaas wax ka jiraa ma jiraan way arrinta muusan gelaya markaa. Horta waxaan rabaa horta marka hore intaanan barnaamijka gelin arrinta Muuse, horta Muuse waan habaarimayna waanu ducaynaynaa Ilaahay horta Muuse ha caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa haya, waayo de imika haddaan anigu Muuse habaaro waa laga yaabaa anigu inaan xanuunsado oo qof human aan ahay berri baan xanuunsan karaa, waan xanuunsan karaa saacadda markaan life ka baxaan xanuunsan karaa. Horta ma habaarayno Muuse, Ilaahay ha caafiyo Muuse, laakiin wuu xanuunsanayaa. Dadka qarinaya le Muuse ma xanuunsanayana Muuse, waxa imika xanuunku imika kuma dhicin Muuse. Intii uu meesha magaraansa yimidba ishiis may fiicnayn wallaahi, qofkii garan karaa Muuse horena uu yaqaanay imikana garan karaa Muuse intii meesha uu yimidba ishiis may fiicnayn. Marar badan isagoo madaxtooyada jooga waxaa laygu dhahay xataa waa marbaa u dhacay baa meesha madaxtooyada ku dhacay, waxba kama soo baxaan meeshana waa la qariyaa dadka, waad arkaysiin odaygii siinayo. Waxaana taa tusaale aan caawa idiin caddayn karaa aniga muulid, waxaan idiin caddayn karaa caawa intiina ay daawanaysaa siinayo. Markii 2009 la doortay 2009 markii la doortay asaasi buuha, waxa taas marageedii furay xirsi Xaaji Cali buu qoray. Siiraanyo markii uu xukunka qabtay 2009 wuxuu ahaa waxba muu kala garanay magaraansa muddadii dheerayd waxa dalka xukumayay dumar iyo ciyaal iyo islaamo iyo habaryaro iyo edooyin dad noocaasa ayaa xukumayay dalka. Siiraanyo isagoo noocaasa ayaa waxaa la lahaa miyaad waalanta xagga wuxuu macaa siiraanyo yidhi war anugu meeshan adeer ma wada karo waan iskaga tegayaa buu wixii loo sheego uu iloobaya. Qofka haddii wixii loo sheego uu iloobo oo nisyaanku ku bato oo indhihii wax aragu yiraahdo
ومقرانا صار مقال كي دقي ودق عصلا ده حتى والله تا واحد ود لي له مركي ومقرانا معلوم مدارك كهل لي حتى عندك تا واحد لو وش يجي عكس هذا كيسي عكس برجي واكيد ده سو مقرانا صار لسه عدي أضيع سجى هذا تشينجرو سدان ده كل بدك تا واحد لو ساري حتى واحد كلي لوبي حتى عدتكو كلي جرماي حتى واحد لو وش يجي سيران إلى ها عافية سو مقرانا صار وأضيع سكو وين بوها بري هرو يسوق ده مقرانا صار الله عليه سجى أضيع سيران يسوق بري هرو الله عليه بري هرو ayaal hala ilaayo soo de kumu soo dhawaanba 2009 aadi mo haysiraayo markaas siraayo ee 2019kii baa magaraas la haleelay uu asaasay ee intaas oo dhan dhigta wax lagu sheegay markuu hadlayo sunday sunday ha waxyaaba qaar buu iloobi hatta waxa la sheegay wallahi dad ku dhidhi waxay sheegay maayir ku xigeenka ma taqaana ninkan farraqda badan ay boodboodka badan la deeyay in cagow weeyay in cagow weeyay maalin lagu tagay magaraas meel xaflado laga hadlay sukuri een inaan karnay u haba wiil moqti hada hore isii qaneeno barigii hore aad isii qaneen uu garan way macna aga weyn uu garan wayo wuxuu ku ma garanay qofka dadku ma caawu kala garan way xataa adiga waxa lumtay siinayo qofka ibnaadanka qofka ibnaadanka 2019 kibir jeeda sax qofka ibnaadankii markuu weynaado ee xusuustu way ka tagtaa dadku uu kala garan wayo xataa codka ma kala saari karo siirayo siirayo noocaas 2019kii qabsaday dalka 2019kii baan jeedaa sax sorry waxa sentin 2019kii isagoo siiraayay qabsaday dalka ayuu sidaa aha uu asaasay waa la qariyay ee islaantii loon jiray ilaahay khayr haasiye waxa weeye anagu waan u duceynaa iyada lafteedana u duceynaa ee maxaa loon jiray aamin wuris miyahay aamin wuris caaw ducada badan caaw ducada badan ducada badan caaw waxa weeye anagu adeer mid niiro miskiin oo xanuunsaday oo aan itaal bahayn waxba anagu ka deymeen ilaahay baan nale anagu boqortooyaan boqortooyaduna qof xanuunsanaya iyo qof magaraan sax faa'iido xiranta iyo qof siriyoosa kumeraystade anagu nin caadi iyo caadi iska celin kara laakiin muuse caawa dhacay oo khalaas soo deey magaraan anagu waxba waxaan ula karaa ama iska yarba moogti muuse ilaahay caafi aamin wuris aamin wuris waxa weeye islaanta ilaahay idana ha barakeeyo barako badan bay lahayd meelo badan bay barakeysay meelo badan bay magaraan sax waa fahmaysa meelo badan ayay barakeysay islaantaas barakadeedu waa badnayd islaantaas ciise muuse heedo libaaxad bay libaaxad waa shaqaysatay oo waa shaqay adu waa shaqaysatay meeshan waa la kala shaqaysatay womanis gaafkii qabsataya meel kale cali jirta qabsataya wuxu dheer kala qabsataya islaanta iyada ee migraansa noo edeeda ee migraansa aamin waris waa shaqaysatay edo si fiican baad shaqaysatay maasha Allah way odaygii markaas siiraayo intaas oo dhan baa la qarinay marka la isla war siiraayo waxaan u sanayaa dhaha ninka marka aan waxan la yaabay xas ninka la xirsi la dhaado xirsi xirso hortani uu arima iyo wax badan oo ku fiican toona khayr badan baa tahay laakiin dhinac kale marka laga eego xirso de waxa weeye dambi weyn baad gashay buugaaga aad ku qortay siiraayo 2019kii baa asaas qaha goor mu siiraayo marka ka digi 2019kii mise haystay 5 years ka wuri baad dal kor kordhinay ilaa waxa ay doorasho waxa la qabtay 2019kii baa la qabtay waa la kor kordhinay 7 sano ay meesha joogay siraanyo waxa ku shaqeysanay magaca siraanyo anigu siraanyo maanta inuu dambi leeyahay maba aaminsaniba because of sababtan uu leeyahay mataqaana siraanyo dambi ma wasi shargareeyay barnaamijka si gudbiye beejis ku tuura siraanyo aanu dambi leeyahay waxaan ugu aan magaraansa u leeyahay de siraayo inama xukumeyn toddobadii sano siraayo inama xukumeyn ma garad islaan aamin wees la yidhaaba ma garad waanu soo socdaa caaw waanu soo socdaa kolley saylicna dardaaran baan siin doonaa nimankan samaroon iyo iyaga laftoodu waxa weeye waa la yara dacdacayday horta samaroon ayaa la yara kaftamay dad baa ilaa dadkay habaaran laakiin waa been waxas been waxba kama jiraan samaroon mowdka iyagu dee magaraasa qof dhimanaya ma celin karto samaroon samaroon baa dadka habaarta inuu cigaal bay berigi habaareen wuu dhintay riyaal asaa ku yimid war heedhaha daadar waxa weeye samaroon waxba ma habaarta dee dad baa way leeyin waxa weeye inuu cigaal baa berigi 2019 ma ahayd 2000 waa tii dee loo qaaday magaraasa South Africa caasimadda Pretoria ee dawaakii dhintay cigaal ilaahay naxariistay ina cigaal hadduu dhintay 2019 mise 2000 baad 2000 ma faysa mise 1k baad neew iyo saxaba leo adoo meelaha sax
labadii kun iyo koodi baheed sax labadii kun iyo koodi baheed wuxuu ku dhintay dalka South Africa, caasimada Pretoria ku dhintay. Marka horta waxa idin sheegay Riyale markaa dee madaxweyne kuxigeen buu ahaa, oo dee dastuurka waxa ku qoran hadduu madaxweynuhu magaraansa ay tiisa noqoto oo dee ay geeri ku timaado, waxa xaq u leh oo bedelaya waa madaxweyne kuxigeenka. Labadii kun iyo koodi baheed saxa 2017 baheed dawaakii la qaaday badanaana dee South Africa qofkii loo qaado magaraansa lama socoliba ama Ethiopia dee Ethiopia South Africa qofka loo qaada badanaa waa dee qof waddankiina waxba lagaga qaban waayey, xaalad serious ku jira. Marka bal muuse waan noqonaya marka ninka la yiraahdo Siranyo 2017 kii buu asaasiqay. Intaa waxaa meesha guranaysay salaanta waxba sheegi mayne, adigu ninka xirsada lahaada waa gurtay meesha ina xaashi waa gurtay, oo wuxuu ahaa wasiirka duulistii hawadu ahaa wuu gurtay isaguna. Waxa kaloo gurtay Somali oo ahaa wasiirka maaliyadda markii hore ahaa, laakiin markii dambe islaantii Samsam islaantii iska barakaysnayd iyadoo ma barakaysnayd islaanta Soomaa barakaysnayd islaantii Samsam islaan barakaysan bay ahayd oo immigrants barakada waa si kala loo fahmaysan ma filay islaan barakaysan bay ahayd Samsam iyadoo wixii meesha yaalla way guratay lacagtii xunba weyne oo dhowr milyan haydna iyadiina waa la cunay mashruucii xunba weyne oo dhowr milyan ahaana dhaqaalihiisu waa la cunay waxa ka Samsam ha islaantii Samsam la cunay adigu meesha waxa mawlidaad baan ku salaamayaa adigu meesha waxa ugu badnaan iyo wax cunay waxay ahaayeen labadan reer jeeganta habar jecelo oo magaraansa ay magacooda lagu shaqeysanayay oo iyaguna shaqeysanayay iyo laftooda shaqeysanayeen laakiin marka leey Siranyo qoraa wax cunay maaha Siranyo wuxuu ahaa wallahi qof iska miskiin ahaa waxa uu yiri nin aan waddanka ma xukumi karo waana saasiqay dadkii baan kale loobayaa xataa ballamihii magaraansa shirarkii marka shirkii magaraansa ay African Union ka ma shir oo suuqa caalamiga ka qayb gal xataa hadalladii isku ma hagaajin karayo oo qofku markuu asaasaqo waxa lagu yaqaanaa hadalkiisu ma toosnaa contradiction buu isku sameynaya erey uu yiraahdo erey kale kiilidu ka abu keenaya anyway adawadu waa asaasaqay meesha marka waxa gurtay nimankii habarwal iyo nimankii habar jeclo ayaa u heshiiyey meeshii Somalo xirsiyo xirsi markii dambe uu deeyo ka tagay waa iska dhamaadeen markaas waxba ma yeelin meesha adigu way gurtay meeshii waa kuwii markii dambe iyagu laftoodu inqilaab sameeyay waa kuwii dee magaraansa ka soo baxay xisbiga kulmiye oo ku xisbiyada mucaaradka soo galay wadani soo galay anyway adigu heerkan markaa Ciise Muusena gabadh dambe u matalaysay habar awal markay kala qaadno waxa weeye waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Sacad Muusena immigrants ay islaanta ilaahdo immigrants ay Samsam islaanta Samsam laaba u matalaysay Ciise Muusena aamina waris habar jeclana xirsi iyo ina xaashi iyo raggaas u matalay garxas nimanka la leeyahay nimanka arab la leeyahay nimanka ayuub la leeyahay wax alliyo waxay ka qaateen iyo wax loo qabtay toona ma jirin anagu waxba horta xaaraana anagu horta waxaan ku ducaysanayna caaw maanta haddaanu dhimanno dadka beelaha kasoo jeeda hadday dhintaan mirmirde jindagaagee ma ahaane mirmir jindagaagee ma ahaane hadday dhintaan waxa weeye waaba ehel janno bay noqonayaan ehel janno noqonayaan laakiin reeraha xaaraanta ka dhargay reeraha xaaraanta ka haagay waa habar jeclo Ciise Muuse Sacad Muuse yaa ku daraa yaa kale ku jiraydee mid kale ku jirtay adigu saddex afar adigu reeraha jeegaanta baasho way gurteen meesha way gurteen waxba kaga may tagin xafiisada macal kuraastii taalib ay qaateen dadka kuraasta qaadanaya balkoor ilaahay baad ku dhaashay ka warran dadka leeyahay madaxweynay noqdeen kursiga meesha yaala xafiiska yaala qaadanaya fadhigii qaadanaya dacaskii suuliga lagu galay qaadanaya dadka noocaas dacaskii suuliga lagu galay qaar qaateen macal dacaskii suuliga lagu galay ay qaateen marka horta saddexda reer adigu labada reer habar awal kuwa isku raaxdo iyo habar jeclo inay hadlaan maaha xoolihii dalka iyaga ayay ku maqayeen Soomaad gar mar wal markuu imikaan qabanno xilka anagu hadaan dhahay garxaj
waanu xisaabinaynaa habar jecla laga soo bilaabay waxa laga soo bilaabay horta habar jeclo habar walba lagu xisinayaa hantidan dalka ma garanaysaa islaam walba loo qoray fudheeladaas oo dhan islaamaha iska wadaa fudheelada magaalada Hargeysa heblaayo ku qor cali jirde ee ma garanaysaa tanna ina biixi bay habriiri u tahay ku qor ee siireen wasaasileen siireen saas ugu wada qoray dad Hargeysa ba waligood ba arag ba burca ka yimid oo leedhka soo raacay oo saa lagu wada qoray fudheeladii marka dalka qabanno insha Allah waxaas oo dhan waxay noqon doonaan hantida ee magaraasa hantidii ee magaraasa hantida hantidaas waxay noqonaysaa hantida dadweynaha noqon doonta hantidaasi ma noqon doonto hanti adeerkaagu ku siiyay siiran yahay saxay korta kuwa waxa ugu darnaanaya oran doona siiran yahay saxay waxay markaa oranaysaa siiran 2019kii waa asaas qahay oo odaygaas oo de Ilaahay lagu soo booday odayga moogti odayga 2019kii buu xanuusaday goormuu ku saxay goorma ay ku saxay ayaa iman doonta goormuu ku saxay way iman doonta kuwa xataa safiirada Ingiriiska ka soo noqday reeraha Ingiriiska ee safiirada soo noqday iyo waxay boobeen maca qaar ba xafiisadii la dhan boobay oo kuraasti qaatay oo dadkii magaraansa wixii yaraa la soo direeyay ku qaata oo safiirada u sheegta oo wax alle waxay u qabteen qarankan aan jirinba meel ay ictiraaf ka keenay ma jirto meel ay tageen ma jirto iyaguna Ingiriiska ku shaqaysanay iyaga isku bedbedelay Ingiriiskan la sheegayo safaaradaha oo dhan iyaga isku bedbedelay waxaan meesha joogay aad arkaysaan ma wax garaxad ku jira ma wax arab ku jira ii sheega safiirka heblaayo ayaan baa iska bedeshay ayaan tii meesha cuntay mashruuc aan jawaabey ka dhigatay ee dhaqaalihii markii ay migraans ka hagtay waxa muuse in aadarki baa yimid wuxuu yiri iska yareeg waa noo banay meesha waxa ka socda waa noo banay wala suban banayni heblaayo qabsatay hebel baa imanaya hebel baa lagu wareejiyo sheekadu waxay maraysaa deedu kula markiina waa cuntay aniguna markayga baan cunayna horta dalka halkaas u maraya dalku wuxuu marayaa eedu kuba idinki daacunay baa leeyahay iyagu isla magaraansa iyagu markay qabsadaan ay wada hadlayaan wax koornayn dad buu sidii shiray ta cunay maxaad ugu hadlaysaa buu leeyahay waruntooda yaani habar jecelada markay hadlaan waxay raadaan oo shalay ta wadanka baabiisana oo markaa idu kula maanta baabiinaysa waa saas waa iska saar nooc tayb kale oo nooc shalay ta wadanka cuntay buu leeyahay shalay ta ay wadanka cuntay saar rabtaan maanta inaan ugu qeylisaan waa nagu qeylinaysaan macnida waxa weeye noo aamusa waan idii aamusnay noo aamusa haddaba dalkan idinku ma lihiin migraans ayay cid soo aamusaysaana ma jirto tooshka waa laydi daba wadanayaa xaqiiqdana waa laga hadlayaa wixii wallaahi aad qofowna wuxuu siiranya bixiyey iyo wuxuu muuse bixiyey lacag iska gelinay baan qoran lahaa anigu waxaan qoran lahaa lacag yaani kaa gelin meheradaana waxba hagaajisanin waxba yaani dhaqaale kaaga bixi xataa aluminium baa ugu yar hagelin baa koran laanu waayo bari baan imanaynaa waxaanu dhawa la bedelay waxaanu dhawa guriga ah la yaay qortay hebel baysi doesn't work ma shaqeynayso waxaas ma shaqeynayaan waxaasi wax shaqeynaya maaha hebel baysi gurigan iyo heblaaya magaran saayar ay ugu qortay hebel baa qoray waxaas ma soconayaan way waxaan u imanayaa arinta muusaan u imanayaa waan meesha waan imanaynaa wixii sifo sharci darro ah guriyaha ku qaatay wallahi anigu been ka hadlay gurigii aad been ku qaadatay iyo magaraan saayay mashruuci been lagu siiyay xataa mashruucii beenta lagu bixiyay laga daba tagay mashruuci beenta ku baxay dhaqaalaha cidii cuntay laga daba tagay maxkamadda la saaraya wadamada markay ka dhacaan magaraasa corruption ka inta leegi musuqa inta leegi markuu wadanka ka dhaco madaxweynaha imaada waa in wixii hagaajiya waa in hantidii luntay la doonaa waxa asadka gacanta lagu hayo ee magaraansa ay bro ee magaraansa ay ee hantida ah waa in dawladda loo xareeya waxa leenka dhulka asadku wuxuu noqon karaa land buu noqon karaa stationer buu noqon karaa equipment buu noqon karaa adu waxa asadka la isku raayo dhan wixii dalku lahaa meeshii ay lahaayeen ayaa la geyn doonaa way intaas waxa ka qiimanaya arinta la cunay iyo siiraanyo xanuunkiisi iyo arintaas way muusa dab waxa ku dhacay qodobka aan jecelahay inaan hadii la ilaaha ku soo gabagabeeyo way muuse sida lay sheegay shalay baa horta lagu soo booday muuse shalay baa lagu soo booday xanuunka ku dhacay markaa waa maxay xanuunka toos baan u sheegayaa muuse xanuunkiisu waxa weeye hadda maqlaysaan
موسى حنون كيسو مفالق با ما كورونا فايروس با ما الرقوص ما الرقوص با رقوص كوحو كودعا رئيسة مترك وحنون كودعا رئيسة مترك وكودعا خاصو عبا اللي يقولي رقوص مركا أفر تنبين قوبة قلينا حنون كموسى هيا ما فالق با ما كورونا فايروس اما كوفيد 19 با ما الرقوص با رقوص كو غير كودو كودعا رقوص ما وحو هي ما تشا حنون كي كلا يس روماتيزم با صدح ذا أفر تها حنون الشيء وكي كيف هم وصلوا دعي؟ and هرتا and سيدا أنو عن مغلي and موسى بدنا وحاد لوغة قبطة وكعو ذا بالي دي مش وكعو ذا يعني شيء موسى وحال يروح وكعو ذا مدح بدنا موسى وح كعو ذا بالي مدح and مرة بدنا واركتين سؤال and حبت باي كذا عضي مقرس هاي عناها أذو إنتن أسر كعوضة إلا عناها إلا إريده ما روح له حبت باي قدر عضي ومر وكيه اللي لها حبت باي قدر عضي وكيلها مر وكيلها حبت باي قدر عضي عناها رتو كعوضة إلا عناها يوم تا دكان أسره وكعوضة ومر وكيلها حبت باي قدر عضي حبت موسى قدر عضي إلا هي مركل جب غني بجت موسى ولي دغال ما غلين هرتو وا دايما عا وا وا اد بحنو سنه يا با سبحان الله هرتو موسى ولي دغال ما غلين ان waxa weeye dad uu magaran saaxbad ku dhuftay hort dagaalka fool ka foola xabad intu qof ugu dhinto dhinta موسى uu dilay ma jirto موسى markuu ugu leeyay dad buu leeyay ma haddasku dad askar ma موسى dadku leeyay waa shacab laakiin in askariga qiyaamaha la qabsamaayo nin askariyo dagaalka ka horimid uu dilay موسى loo qabsamaayo taa waa loogi sida la sheegay askari hal qof oo dagaalka waligii muujinay muuse waligiina qori ma qaadan hadda halkii fariista hadda muuse bayload waligii qori ma qaadan waa laba qof dagaalka ka horimid ka fool ka fool ama face to face which ku wajii saad saas qofka caadiga ah in aad qofka iska hortimaadaan waxba ku dhufato waligii yaalihi muuse mayn oo qof ka fool ka fool looma haysto fool ka fool looma haysto een muuse isagu magaran saay markii uu deeqidanka ahaa een waxyaabaha soo qaabilsan la sheegsheego oo uu ka shaqeynayay qof muudilin dadku dilay waxa weeye waa dad bam lagu dhiftay bamba lagu dhiftay een oo dadkii dila ku dhintay ahaayeen dadka muuse lagu eedeeyo een mar walba de qiyaamahan hadee magaran saa tiisi haday noqoto qiyaamaha waxa ka hor qoos qeylinayo qabriga luxudka waxa u fadhiya waxa luxudka u fadhiya een dad gaaraya ilaa iyo een imsa hayni oo 800 maan noqonayaan 800 way badan yihiin waa bal dadkii ku dhintay dilay soo qora nin baa si sax ah ugu sheegay bari dhayto dadkii dilay ku dhintay imsa hayn ba soo qora bal qof soo qor een 2000 ma aheen de mana 2000 ya bari soo qora adigu dadkii dilay ku dhintay hadaa tiraado 2000 laba kun iyo shan boqol may abal kun iyo sagaal boqol badhe ilaahay been kama jeegin kun iyo sagaal boqol oo qof kun iyo sagaal boqol oo qof haddaad tiraahdo dadkii dila ku dhintay waa way ahayn ilaahay been kama jeegin oo waa sax adigu kun iyo sagaal boqol oo qof oo bam lagu dhuftay bam muuse waxaan ku dhiday weligii qorintu qaatay dad muudilin baan ku oo dad ciidan oo isku soo horjeedaan weli muudilin qof xataa magaraansa gashan dirays weligii muudilin muuse weligii yaalihi muudilin qof dirays xiran weligii muudilin hadaba muuse laakiin qiyaamaha waxaan baa loo qabsanayaa ila tahay dadkii bamka lagu dhuftay iyo dadkii bam baa lagu dhuftay reer Borno 1500 baa la soo qoraya 1500 waa sax 1500 kun waa aad bay u yartay Axmed Jaamac kun qof way ka badan yihiin reer Borno iyaga in ka sugeynaa reer Borno ka sugeynaa tirada saxda ay ino soo gudbiyaan waayo maalin ba qof baa soo baxay dad baa ilaa hadda la leeyahay dad baa la leeyahay ilaa hadda oo la leeyahay meeshaas ay naga tageen maalintaas ugu dambeysay oo de maalinti 1800 okay maxamed ibraahim baa soo qoray 1800 1500 muqtar dulmadiid wallahi niyo waa garanay ninkaas waxaan muqtar dulmadiid uli waxaan filayaa waa nin samroona way muqtar dulmadiid tiisaas ay qaadanaa bal 1500 annaa 1500 qof baa waxa lagu dilay dila magalada dilal raahdo waxaana 1500 sababsaday waxay sababsadeen gacanta
gacanta muuse bixi ayay sababsadeen ninka caawa sirriyeelka ay muuse migraansa ayay sababsadeen 1500 aynu maca 400 ka jarno 400 samaroon wax naga raali lahaadaan 400 aniga muuridaayd ka jaray ee dulqaata 1800 iyo 17 qof buu soo qoray kayd yaasiin wallahi ninka soo soo qoray 1700 waayo qof dhint qof dhana oo dhintay inaad tiraahdo waa wax laga jaray tirada ma 1800 bal soo qoraya bal adigu dadku eeg waa 1800 1900 1700 intuba soo ma badna bal waxaan maca 1500 aan ku darno 2004 qof buu igu yiri ee ninka tirsa muddo la raadho wuxuu yiri 2000 iyo way maanta qof intaa dilay qof intaa dilay farmaajo weligii qof ma dilin farmaajo digaagid ma dilin weligii xasan sheekh ee saasi leeg muuji xasan sheekh wuxuu dilay garmayne xun buu wadaa isaguna bal isagana waxa tiraahdaa ma garan saayay ma isagu wax ma dilin bare sheekh shariif sheekh shariif naga daayo naga daayo waa naga daayo sheekh shariif iyo wax sheekh shariif naga daayo waa sheekh shariif ka hadli karmayne nin laga hadli kara ma sheekh shariif naga daayo way anyway 1817 muqtar dulmadiid wuxuu soo qoray 1817 qof ayuu dilay buu soo qoray wiilkaas oo wiil samaroona anigu ma dafiri karo mawliida dadka samaroona la laayay ee dhiiggooda hadur ma aha ma oran karo waa 1000 magaraan saayay walba waa 1000 magaraan saayay waa 1000 ma oran karo qofkii laga dilay baa garan kara hooyadii ay ka maqan tahay caaw dadkaas hooyada laga dilay ilmaheedii ama ninkeedii gabadh islaanta la dilay ayuun baa garan kartaa anuu ma garan karaa wixii dilay lagu dilay ilaahayna qiyaamaha magaraan saayay la tasalu qadamahu yawm alqiyama ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ugu horeeya dadka laga xisaabayo waa dhiigga ilaahay baan kama ciyaadan billa ilaahay baan kama mangal qiyaamaha waxa la iska xisaabaya waa dhiigga qofka dhiigga uu galay ayaa la xisaabinaya subxaanallah bal u fiirsada marka ugu horeysa amalka salaada maca waxa dhiig salaada ugu horeysa dhiigga ku xiga dhiigga la xisaabinaya dhiigga ayaa la xisaabinaya arimi saan ku jiraa 3:30 daqiiqo weyn bal horta muusaan sheega arintiisa 3:30 miya way 3:30 sheegaysa way new maxaa tiraadan whatsappkan kasoo wacaynaa war new waxaan mobilanaystaa haddana wallahi whatsappkooda ma garanayo ma adeer ma adeer hayso wacinay soo wacinay soo wacinay dhigaysta warkaan ii sheegay oo ka baxay meeshii hayso wacinay u kaad u kaad u kaad meeshii inaan deesi fadhiina ma rabnay way imsa yar horta ha 3:30 meelahaas weynay way adigu niyo meeshaad dilo meeshaad dilo warwaan salaamayaa aad baan ku salaamayaa magaraan saayay liban baabullahi maftuux way ag meesha intaasaa lagu dilay horta intaasoo qof baa lagu dilay dila waxaan ii sababsatay baan ku gacanta muuse bixi waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo 2001 in cigaal baa dhintay dhaktar baa loo qaaday dhaktarkii loo qaaday Pretoria ku yaalay ina cigaal ilaahay naxariistay muu soo noqon ina cigaal maxay maxamed xaaji ibraahin cigaal muu soo noqon dhaktarkaasaa lagu daweeyay sidaba ku dhintay xilka waxa la wareegay madaxweyne ku xigeenkiisii oo ahaa daariyale haddaba doodda berri bay ka dhigi doonaa doodaasi doodda berri waxay noqon doontaa 2003 maxay may waa 2001 walaal inta xil ku dhintay xilagaas 2003 Real ayaa doorashadii ku guuleystay doorashadii dambe la galay okay doodda berri ay qaban doono hadii aynu gaarnadii hadii aynu gaarnadii waa ilaahay aan noo xariistay waxay noqon doontaa kursiga sayliici ma lagaga dhigi doonaa kursiga haddii aad halkay go fiirsada sayliici xaq ma u leeyahay inuu kursiga ku fariisto sida dastuurka ku qoran yahay dastuurka waxa ku qoran madaxweynuhu haddii uu geeri ku timaado waxa bedelaya madaxweynu kuxigeenka sharciga noocaasa ee yaala ee dastuurka ku qoran Soomaaliland miyaa la bedeli doonaa sayliici ma muran baa la gelin doonaa mise sayliici oo iminka sayliici habeen dhoweyto uu hadlay waxa uu yidhi waxaan rabaa buu yidhi guddoomiyaha xisbiga kulmiye sayliici iskama hadlo sayliici wuxuu arkay ishan buu soo arkay ishan muuse muuse ishiisu arkay sayliici
موسى وارك مسيل عسفي عم بوارك هبين كدوي وحو دريمي موسى إنو مقران سايد حقي لوبدنا سبحان الله موسى إنو حقي أحمد حسين أدبانكو سلام يلا أحمد حسين ماما سنتي إن سيلع وحوارك هبين كدوي ذولها سيلع وحورتو بلا يارك محا يهري وحوكي بهري فرصو ديك سيلع للي وبلا يارك وحو أركي نيكي موسى أو كلاسعونية موسى بين أنو كشيق مايي ما لما أدو حري وحو كود حد عبالي قول مدحتو يده يضل أفري ولي با أفري يضل أفري أيو كود حد عاي مركان السعودان ووسكي جيتيا ساسو السعودان ووسكي جيتيا يو وحو سير هذا حنون كيان لغا قرن مع مركو هاللي وقيلي أدبو قيلي أدبو قيلي قفكو مركو سين نورمال أو هاللي واد قرن كرتا لكن مركا إميكا آنيقا إسكا عابين أيو جيرتو وحوهي أدبان قيلي فورم كيغا وان de korban qeylnay marka odayga saabiin babriyan bu ku jirtay korbu waalay marka saylici waa isha waa arkay inuu muuse uu magaran saayay de iska khalaas yahay muuse marka afur ido la sugayo ayuu dhacay baa leeyay waa la qaaday maalinta wax ma qabay wuri een hadana isla caawa de maanta ayuu dhacay baa leeyay muuse maanta dhacay een marka muuse hadhace dhicitaanku de qofku waxaanu san karaa xanuunka ma diidanin anoo kulli dad baa laakiin diidan dad badan ayaa waxa ku leeyin ee ma xanuunsanayay maxaad sawirka muuse soo dhigtay muuse maana xanuunka ka celin kara anuu muuse xanuunka miyaanu keenay aniga oo mawlidi xanuunka miyaanu keenay qofka kale muuse ka hadlaya xanuunka miyuu keenay qofka ka hadli doona xanuunka muuse miyuu keenay waa maya waa laga hadlaya meesha facebook baa horta laga hadlaa ma fahantay wixii jira laga hadlaa wixii jira ayaa laga hadlaa habeen walba wariye la xa imika culdoon jeel ku xanuunsanaya waa laga hadlay dadku dhan baa ka hadlay culdoon waxaan u sanaya balka waran hadaan imika intaan ka soo fariistaan dhaado een arwa qofka jira culdoon baa xanuunsanaya de waxa weeye Cumar bin Khadaab ayaa waxa leeyay Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu ilaahay raalla ka hadlay markii uu nabigu dhintay ayuu wuxuu yiri qof markii kale oran kara nabigii baa dhintay Abu Bakar Siddiq oo de fahansanaa diinta een ayaa wuxuu sheegay ay quraana wuxuu ku Cumar waa qaldantii buu ku yiri ma kana muhammadin aba ayad waxayd wa khatimin nabiyyin een wama muhammadin illa rasulun qad khalat minhum rusul ayada quraanka buu akhriyay wama muhammadun illa rasulun nabi muhammad mu waa rasulun buu habuu nabigu waa rasul rasuulo badan oo horana way tageen oo dhinteen marka wuxuu sii raaciyay magaran saayay Abu Bakar من كان يعبد محمد من كان يعبد محمد قفكي محمد عابديو فإن محمد قد مات نبي محمد واردنتي ومن كان يعبد الله قفكي إله عابديو فإن الله حي لا يموت إلهي هو نولي من الدمانيو رحمة الله صلى الله عليه وسلم إلهي هو نولي من الدمانيو ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام آيات القرآن كان يدل إلهي وجه يسمى صوري مركا عمر بن الخطاب asxaabi dhan aha oo khulafa rashidin ninkii labaad ahaa ayaa wuxuu lahaa nabigu mu dhiman dhaha qof wuxuu qortan ka jiray wuri nabigu uu dhintay qofka dhaada marka imka ma wax maraysan in aad idinku la tiraadaan muuse mu dhiman muuse ma xanuunsanayo ma halkaas maraysan Cumar bin Khadaab baa laga diiday arrintaas Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu ayaa laga diiday oo magaras Abu Bakar u sheegay inuu maxamed yahay rasuul kamid rasuuladii Ilaahay soo diray rasuuladii hore dhintay inuu lamidi wama muhammadin illa rasuulun qad khalat minhum rusul afayn mat hadii uu dhinto oo magaran saayay god galo haduu de nabi magaran saayay nabi maxamed illa wa bashar inama ana bashar mithlukum yuha ilayya ma nabi saaru ilahi subhanahu wa ta'ala inama ana bashar mithlukum an waxa ay bashar idin lamida bashar kulamidaan ahay inama ana bashar mithlukum yuha ilayya walay wixyoodaayo qura وحي او قرون بان هلا روح انت هاسو قرون تكدوني لكن نبي محمد عليه الصلاة نبي كسل ليه برد والنبي كسل ليه دادكين المحاية دان مياد سومين ورمم صوما ياشي وماشي يبوح برياني النبي كسل ليه صلى الله عليه وسلم صورة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا على الرسول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وي ان
waxa weeye marka hadaba hadii muuse la leeyahay maxaa loo soo qoraya muusa xanuunsanaya iyo muus hadhow marka ay tiisi noqotana muuse muu dhiman baan ka baqanaya in dad ay soo baxaan leh muuse muu dhiman war muuse waa ibn aadan yar waa insaan daciifa خلق الإنسان ضعيفة. ذات كوا ضعيف بالغا بيا لغا ابوري من ماين مهين بالغا ابوري له من ماين مهين بير بالغا ابوري در يخرج من بين صلب وترايب او كلحما كلحما سكه صبحيا بير بالغا ابوري در بير ايا لغا ابوري سومد غير مركا وا دمنيسا وا لو كفيا وا لو قاديا مغاغنا ميد با لو بخني ميد ميد مرحوم با لو بخني مرحوم وا النبي محمد لا دين له هذا عيد لا دين النبي محمد عليه الصلاه والسلام أفضل أو مقران ساي وفضل بدنام مقران ساي بشر كوردن عليه الصلاة والسلام أيال الدين لها نبي محمد عدن تي عمر بخضابنا ولو عقل عليو أو بكر صديق بير حكوري من كان يعبد من كان يعبد محمد فإن محمد قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت إلهي من دماني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والكرام وجه إلهي وقرأ باقي نغني wajiga ilaahay oo qura ayaa baaq noqonay ya waxa kala dhan kull man alayha fan waxa aad damacayd kull man alayha fan qof dad ka dhan way dhamaanaya ama bari ama saadambe ama saakun ama ta ku xigta way dhamaanayaan aan ninki muuse aan xaaladiisa aan ku noqdo aan waqtigina waa iska gabagabo aan ninki muuse warkay iga sugeysaan migrants ayaa horanayd ku sheegay meela badan baan la yara marmaray wad la yara meereystay raalahaada aw xogey wad la yara meereystay moqti marka hadda whatsapp ma jiro de kaliya marka hadliiso waa inaad dadka la yara meereystay meereysiga marka kala dhaalaada igi saamax horti saamax xogey wad la yara meereystay moqti hadaba yaan la meereysanay aan idin soo dhawaan soo dhawaaday ninki muuse aan caawa aan xaaladiisu niyo wallahi sa lagu soo warramayo ama dadka ag dhadhuway sheegayaan aan ma fiicna odagina magaraansa ay waa lagu soo booday een dad badan waxay leeyihiin new inkaarti magaraansa arigu arinta inkaarta horta way jirtaa waxa weeye een nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ittaqu da'wata al-madlum qofka la dulmiyay da'wadiisa iska ilaali baa lagu guuri aru waxaan ka baqanaya oo runtii aad uga baqdaa qof aan dulmiyay inuu soo habaaro ma ogtahay qof aad dulmiday haduu ku soo habaaro inuu habaar kugu dhacayo ma ogtahay ma ogtahay haduu qof ku qunuudo qunuud haduu ku soo qunuudo oo salaatul leyl ka habeenki kaco nisfi leyl sulusul leyl min al leyl haduu kaco marka saddex meelood habeenki loo qaybsado in sulusul leyl haduu qofu kaco xina yanzilu rabbuna xilligu ilaahay soo degay uu kaco oo ilaahay badlo uu bariyo oo ilaahay uu ku bariyo kora ilaahay ninkaas dulmi uu igu haystaa ilaahay uu ninkaas igaga filow ma u malaynaysaa in xanuun kugu soo booday iska daayay inaad istaaga ka dhacayso adoo wada maraya inaad istaaga ka dhacayso oo halkaa laga qaaday ma ka baqaysaa falaa yaaman makra allah ilaahay subxaanahu wa ta'aala makrigiisa in laga aamin noqdo maaha waayo falaa yaaman makra allah illa qawm adh-dhaalimuun yacni qofka qowmka daalimiintu baa ilaahay makrigiisa magaraansa ay ka aamaan isdhigta waxa weeye muuse waxa uu sababsaday runtaan aanu idiin sheegay ducooyinkii dadka xiran wax kale maaha wuxuu sababsaday ducooyinkii dadka xiran ducooyinkii dadkii dhulka laga qaaday xataa kartuun ku darday ilaa ducay leedahay iyada lafteeda islaanta kartuun la leeyahay xagadu u reebaysa walaal kartuun xaaji xaaji daahir miyaha okay adigu bale sax magac islaantii kartuun xaaji kaltuun xaaji islaantii dee inay gal qabi jiray ducadeedu ma inaana kicin bay kulatay waa la dulmiyey gurigeedii baa la gubay gurigeedii baa laga saaray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa magaraasaay makay kamaan baxeen haddii aan qoomkay uu ka saar lahayn gurigeedii jacayd baa laga saaray waa la gubay waa lagu awood baa loo isticmaalay power baa loo isticmaalay waa talli muddo shay qabanaysa iyo qardhay qabanaysa waa talli meel ay socotana garmayn anagu waa taa baxaysa islaantii way baxaysa way socotaa islaanti meel ay u baxaysana allahu yaclam ilaahay baa way baxdaysa adugu way socansa ya amba baxaye baa u shidan heesta la dhaa amba baxaye safarka heestaas u shidan way baxday islaantaas anyway markaas mid baa waxa weeye
سلقو كحري ما ديرو كحري هاي سلقو دحو كود حي وكوسو قنو ذي بل أدو محا مقرانسا أدو ملانيسا دول ميقع عوضون لغو سميي في القنود مركو سو قنو ذو إلهي الدعاء دا ما وحان ملانيسا إنو باچين يدو ناس دعاء مظلوم والدعاء دا قرء توس لو أقبله فليس بينها وبين الله يعني إلهي يدا عدو لحيسا مجرد دعاء قفكم مظلومك اتقوا دعوة المظلوم نبي قال انت صوت شركوا علي الا وحبيبتي نبي والدعاء قفكم للدلميه اسكيل عليا والدعاء قفكم للدلميه اسكيل عليا اتقوا دعوة المظلوم والحديث بو الله سبحانه وتعالى كولي يا عبادي ادبن كسلام يا مري والله يا عبادي اني حرمتم الظلم فلا تظالموا ورهيس ظلمنا ادومد يديو حرام بان كدغي ظلمي اني الهي إن أبورتي با إياه وحوري أنا وين أن دتك الدلميو حرام بان كده إذا كنا هاي الدلمينا فلا تدالمو الدلم وضع شيء غير محلي فلا تدالمو فلا تدالمو إلهي محمد كائن أمره إن الله يأمر بالعدل والإحسان عدالة بإلهي أمره دلمي إلهي دتك ومشي إن الله يأمر بالعدل والإحسان بل وحاس وحديث كينتا آيات الدلمي قال فريا الدلمي قال فريا وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ولي بحد قدب كنا ولا قصي دري حياة ده حاجة ضمبي والبغي يبقى اللي قد جي يبقى اللي حد قدبك وظلم جي يدي إلهي نوح من أمره عدالة عدالة ضد الظلمي ظلمي يكسر شيء ده أبسط أي كتها مقرنس أبسط إن مقرنس أي كتها أبسط بيسكوين عكس بيسكوين العدالة الظلم عدالة وهلكن ومدكته ظلم جنوا بذحها هذه عدالة سميسو جنة جريس ومقران صحيح مركين ده حديثي ده قال شيغي إني سبعة يذلهم الله يوم لا دل إلا دل وحكو شري إمام عادل قف حكم هيا ومدحوينة وعدالة سميه جنة قلية عدالة درت يدو سميه أيو جنة قلية إمام عادل بوها كاس ساسو جنة قلية كبال لو قسي بمي فرماتو عدالة هدو ساق فوضة ومكوية هاي إمام عادل هدو نقضة جنود شاكو قليا وانا مقرأس حرك إلهين وهرسنين سبعة يدلهم الله يوم لا دل إلا دل شاب نشأ في عبادة الله ورجلان تحبى في الله فتفرغ ورجل أرادته محاكو شراء حديثك تضبط تضبط قفة هرسنين شاب نشأ في عبادة الله وين لن يرأى أما قف لن يرأى وكسر برباري دينة إله شاب نشأ في عبادة الله ورجلان تحبى في الله فتفرغ لبقى فدر إله سوش على هذه در إلهين وكوكرا دينتين يقول استعال بيسيكو كل البنتين لبدو ذبا حركة إلهي بي أما خوصك إلهي بي حرسنين حركة قيامها وبنعد عدد ولا سودوين إياه حرمتشرو لكن دات كاسي وحين نغن دونان مقرانسا دات كعرشك إلهي حرسن دونان نغن دونان وشاب النشأ في عبادة الله ورجلان تحبى في الله فتفرغا ورجلا أرادته امرأة فقالت إني أخاف الله دون الجمال والنصب فقال إني أخاف الله yannin gabadh doontay gabadh baa u timid qurux badan ee reer wanaagsan ka dhacay waan ka dhalatay ee maal haysta marka way doontay xumaan bay ka doontay faqala inni ma'ad allah qofkaas ruux uuri ilaahay baan ka magan galay kaasuna todobada uu ku jiraa uu harsanaya maxaa sheegney ee dhalinyaro imaam aadil laban nin ee nin gabadh doontay way rujulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid aan yannin qalbigiisu magaraasa masajidka ku xiran yahay yannin qalbigiisu maxay masajidka ku xiran yahay oo badana masajidka u badana masajidka taga kaasina uu ku jiraa de sabcatu yudullahum allah yawma la dilla illa dil shab nasha fi ibadati allah warujulan tahabba fi allah fatafarqa warujulan aradatu imraatun duna jamal wa nasf qala inni khaf allah iyo imaam aadil oo ka todobaada imaam aadil uu ku jiraa haddaba ilaahay in allah yaamuru bil adl bu leeyahay cadaaladu waa tan waa midigta baadilki iyo dulmigiina waa xagan kan naar bu galaya kan jannu galaya haddaba waxyaaba muusa laga raacay ayay kamid tahay ee la og yahay da'watul madlum ayaa la aqbalay ilaahay qofka iga qaba haduu qofkaas ku raado oo magaraansa ilaahay uu kaaga ashkatoodo wallahi habaar kiisa isha loon soo marmarnaayo isla markaa wuxuu ku habaar ku dhacay
مرقى نمك يسود دعوذة صدري سدح ذهب ينمو وحالي هذا هزام وحال هذا زهام الليل بار هذا زهام الليل بار هذا ورن كهبين كبار هذا زهام الليل لا يخضي ما قرنسا عيد ما قفان زهام الليل لا يخضي حتى با وضيقو وحوي والله صو قنودي قنودي سبحان الله قنودي وحين نقطي مفالك بين نقطي ما كورونا فايروس بين نقطي قنودي بارت انك كود عدي موسى وحا عاي وقنودي وانا الله صو قنودي مساجد الله قلي وحو صو قنودي كوي جيلاش كوي جري اسلامتي كالتون باو قنودي اللهم صل على كوي لولك اللقاء قاتي محايد ماشي ماشي دي مدحتوية لقد ريسي الله مدحتوية لقوا بين وحوانا الله مرسي وابيني لولك دادك وضع لقوا قاتني وابيني كوي يقول لولك اللقاء قاتي اسلامي بروني موسى الهي هدرقي لها كوي با صو قنودي شان قنود طبان قنودات با هل مر صور دعي عشرة عشرة طبان قنودات با صور دعي طبان قف با صور قنودي مقرد وليبا قنود دو حكو سيو چرا حانون كي او وليبا چرا ده كورونا فيروس كيو چرا حانون كي كورونا فيروس كيو چرا وليبا صور قنود انتاد خاص هادبا تيبا مقرانسا تيبا لغا كعي كرا متي عبد المالك با لغا كعي كرا متي مقرانسا islaamaha magaraas hooyooyinka qeylinay mati cartoon haaji teebu ka kici kara muuse boqolkiiba 90 inda ka kacay horta mala harinta muuse ilaahay horta wan caafimaad doon nasalallahu rabbul arshil azim an yashfi horta ilaahay baan ugu bareyna ilaahay rabbiga arshiga kariimka ah inuu caafiyo laakiin imisa qunuudad ba ku dhacay odaga imisa qunuudad ba ku dhacay واشن يطبن واسلامي اسلامي مسيحي الا وحيان ددك دولك لا قاد الا 20 بها 20 قنودود هلكا ايغا دي 20 قنودود هلكاس عبد المالك هي رغ ورياش خرن او 20 ايغنا كو در اسلام ترى يو ام غراس هاي 10 قنودود marka inta soo qunudood la isku geeyo wax weeye inta soo qof aw soo qunuday muuse soomaal muuse marka hatta suuliga magali karo believe me or not muuse suuriga magali karo ninki muuse aha ee digdigtahay magali karo suuriga ma fahanti aniga hadda beeniga moodaysana bal bari isagoo hadlaya aan aragno bal muuse caadi u hadlaya aan aragno wa hadii rule sheegayo muuse hadii uu caafimaad qab muuse hadda clipka lagu keeno ama aad maqasho warba maqasho hadii aad caafimaad qabto بريد دادك سوري استاغ واحد رادا وحبا ما قابو إتوبيا اللي لما ما تشوغو إتوبيا اللي دادك قاروح كلين بريبا لقاضي محا بريل لقاضي محا بريل عوض ديار لقاضي موسى عوض لقاضي إتوبيو تشوغا يمكا وقت كان إتوبيو تشوغا شو مكار سيلعي ماشي بسود ديارني سيلعي بالوريستا سيلعي وحنو شاقي أديرو شعب كاني een abd alrahman sayilci inuu wanaagsan ba tahay shacabkani waxa ka sugeeyaan in aad runta iyo xaqiiqda la hortimaado wixii dhacabo dhici karaan qadarka ilaahay baa magaran salaama baajin karo een dadka shacabka ma aha inaad u aamusto xaaladda madaxweynahooda uga soo waran dad badan oo shacab ah ayaa raba inay magaran xaaladda ninkaas ay la socdaan adigana waad noo aamustay een sireeyo saddexda habeenimo shir jiray qaban jiray 3 o'clock واروي مسدي صدح ذهبينم ايو سيرايو شجراي قبن جري صدح ذهبينم ايو شجراي سو قف جوي قبن جري ادغي سيرايو الله عافيه شلون كر ادغينا waxaa laga raba ila hadda waxa way wax warka soo baxay meesha imkaada ugu sareya adiga madaxweyne ku xigeenkii dalka vice president bat madaxweyni dalka ayat somad garan waxaa lagaaga fadhiya sayliciyo inaad caawa hadasho oo aad shacabka runta u sheegto waxba lama qarin karo waxa la qarqariyana ma fiicna sayilci anigu maqaal baan ku qoray waraaq open letter baan ku soo qoray waraaqdaydaas oo adeer haday ku soo gaadho dadka bari wixii laga gaaro subaxaba ama ilaa adigu 10ka subaxnimo 10ka subaxnimo adeer waa inaad dadka soo hor fadhiisataa runta u sheegtaa
dadka waa inaad runta u sheegtaa rabadan baa lagu jiray adigu waa noo sheegtay inaad magaraansaa ay rabto inaad xisbiga kulmiye aad qabato shalay taad walaahi daashay goor ma ahayd ma shalay tahay mise darhad war adigu adag wuxuu hadlay siilic wuxuu hadlay wuxuu hadlay shalay maaha darhad tii kusi xigto hadlay darhad markuu hadlay wuxuu ma taqaanaa xisbiga kulmiye malaac hereri baa wareystaan filaya waxaa wareystay hereri hereri baa wareystay hereri baa wareystay wuxuu ku yidhi waa gubtiban iyo kulul aanay meeshu hereri baa wareystay ma ogtay marka wuxuu ku yidhi hereri baa wareystay wuxuu ku yidhi ma garat nigudaad baana oo magaraansa saanaan saanaan dhamma eg hereri baa wareystay wuxuu ku yidhi hereri wuxuu ku yidhi magaraansa ay waxaan rabaa inaan xisbiga kulmiye aan ka noqdo murashax saylicii dawaad dareemi kartaa saylicii oo le murashax baan rabaa wuxuu dee ogaaday wuxuu ka war helay ninkii muuse inay noocaga ku taagnayn waa saylicii wallahi waa warka xaqiiqda weyn saylicii darhaad buu sii sheegay wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa magaraan saayey inaan magaraan saayey anigu waxaan rabaa inaan xisbiga kulmiye murashax ka noqdo markaa saylicii waxaad dareemaysaa inuu muuse ogaaday inaanu magaraan saayo farmaajo iyo sefodite markaa saddex iyo afartan jir weyn baa farmaajo leeyahy waa run farmaajo uu ku yiri baa saddex iyo afartan muuse horta nin yar maaha ilaahay magaraan saayey muuse toddobaatan sano wuxuu soo cunayey toddobaatan sano ayuu jiraa muuse wallahi walaal muuse muuse ka waran baad le muuse maxaan ku warama walaal gabaadi maxaan ku waran muuse wuxuu wax soo cunayey toddobaatan sano ayuu magaraan saahay soo qaatay dee niyo maanta waxba u calacalmayna maanta magaraan saahay muuse intuu soo cunayey wuu soo cunay intuu soo dhaqay wuu soo dhaqay intuu soo dhalayay xataa waa soo dhalay maanta muuse saylicii baad arkaysaan oo leh kursigii magaraan saa saylicii iyo farta saaleh aniga ayaa magaraan saa xisbiga kulmiya xisbiga kulmiya aniga aa magaraan saa sagaashan jir miya sagaashan jir baa lasoo qoraya markaa saylicii waxaan leenahay annagu horta magaraan saa saylicii dee hadduu meesha imaado saylicii miyan qabsanayna horta ma ka qaadnaa saylicii ma ka qaadaynaa meesha wani dadku waa dad baaba halkan xilkii raba war hedha niyow markaa saylicii niyow cid kursiga uga imanaysaa ma jirto waay dastuurkaa siinaya dastuurka u ogolaanaya iyo waxaan meesha lagu qorqortay wuu ogolaanayaa inuu saylicii magaraan saayey madaxweyne ahaado dee saylicii baan markaa dee lala shaqayn baan filaya anu saylicii de sida loola shaqaynayna garamayna saylicii laftiisa saylicii laftiisu waxaan dee ma hagaajinaya waa maya maxaa la samayn markaa maxaa la samayn bal soo qor reygiina soo qora saylicii meesha ka warrama ma loo dayn karaa saylic meesha ma lagu qabsan karaa baktiga loo dhiimayay bay soo qorayan dadku niyo waa niyo saylicii niyo waa jilicsan wallahi waxba ma kala wada iyo saylicii niyo waa samaroonay samaroonay samaroon siciiday dhegeysta meesha nin adag keensada adeer nin adag keensada nin adag noo keensada ma garateen nin adag oo magaraansaayey dee magaraansa shaqaynaya noo keena ninka saylicii ma shaqayn karo nin wax kala magaraansa farsamayn kara maaha waa ninka noocaasa ma garatay ma maamuli karo saylic wallahi meesha ma maamuli karo waa isku leynaya meesha ama waxaan nagu odhan laaba niyow doorasho a la qabto ma cirraba ha loo dhiiba hadii la doono cirraha loo dhiiba ro cirraba nagu dhiiba anaga cirra nagu dhiiba meesha cirra mee cirro laftaada soo gal meesha waxa weeye magaraansa war ciddii la doono ha loo dhiiba cirro faysal ma garatay meesha laakiin saylicii maadaama meesha isagu iminka magaraan saayey dee uu magaraan saayey saylicii wallaahi meesha ma kala wadi karo saylicii dee yay keenayaan maxaa tiri axmed ismaaciil ba soo qorrayiin war horta dhegeysta axmed ismaaciil samatar xaguu ka soo gelaya marka waa inuu meel ka soo galo soma ya axmed ismaaciil samatar waa inuu meel ka soo galo booska positionka waa inuu meel ka soo galo isagu iyo xisbigu ku jira horta iminka ismaaciil samatar axmed ismaaciil samatar waa inuu soo galo xisbiga caadiga waa inuu soo galo si uu dee meesha u galo ma garatay
waraanigu macaa hadii la doono wallahi macaaniyo waa loo dhiibay banio cali khaliif galeebna loo dhiibay meesha war meesha cali khaliif galeebna loo dhiibay sax ninkaas soo qoray gabadhaas soo qortay gubad waxay tiri cali khaliif galeebna meesha ma loo dhiibay dibaxa lagu diiday cali khaliif galeebna soo maahanin magaraas Soomaaliland iga soo maahanin dul baanta ya xataan waxaan aaminsanahay cali khaliif galeebna hadii loo dhiibo meerto cali khaliif galeebna uu yarkaadi meeshaan qabanna anagu neeyo anu run baa diin sheegna dhageysta anu hadaan garxajsanahay adeer meeshan waa laga shaqeystay wallahi inaan yeelin wallahi meeshan waa laga shaqeystay habar jiclay toddoba sano soo ka shaqeysanaysan kuska toddoba sano ayadinkii odagii siraan iyo islaantii maxay ahayd ee aamin waris iyo heblaayo ayaa ka shaqeysanay qoladana waa ka shaqeystay annagu may waan qabanaa adeer maxaa cali khaliif kale noo kaadiyay noo kaadiyay noo kaadiyay dhulbahantu noo yiri kaadiyay arka digna baalka wallahi baalku waa macaan uu macaan yahay baalka kuska kursigu waa macaan yader soomaad garan waxa weeye kursigu waa macaan yahay dhulbaanti ma diidini waa rag raga dee laakiin iyo meesha waxa weeye anagu haddaan garxajnahay dhaqaal ahaan baan u burburnay dhaqaal ahaan dhaqaalo badan baa naga baxay haryo habeen waan qaylinaynaa ilaa hadda magaraansa wax xiloon qabannay ma jirto anaga lafteeda waan qaboobilayn mogti meesha waanan galaadar meesha waan ma aqbalayn ma aqbalayn uu kaadiyo horta meeshaan nagaga fadhiisanayna samaroon way soo fadhiisatay noo kaadiya maca markan sayidi ciyaan lagu wareejin meesha sayidi ciyow adeer madaxweyne ku-xigeen kaagaas lahaynaysa kaasaan kugu ducayn adeer wallaahi anagu dhaqaal ahaan baan burburnay ma aqbali karna adeer we can't tolerate we are sure tolerate haddaad rabto in lagu qasana meeshaasaad odhan doonta waan fadhiisan doonaa haddii kalena meeshan garxajis baa fadhiisanaya ha laga baydo ma fahanta waayo daahriyaala annagaa wadnay adigana madaxweyne ku-xigeenkaaga ah ahow dastuur waxa lahaayo lagu shaqaynayaa ma jiri doono meesha waxa weeye waxay noqon doontaa qoladana qabatay sumaha qoladan kale haddana ku xigaysa puntland ba saasaa lagu shaqeeya meesha puntland lagu leeyahayba waxaa qabta mar magaraan sahayay cabda muuse iyo cabdilaahi yuusuf allahuma salli ala maxamed cabdiweli dee saasaa lagu shaqeeya suma cabdiweli waxaas dee saa waa lagu wareegaa meesha markaa niyow annagaa kursiga sanadkan u baahan dhulbahantanaan u ogolayn waxaanan u ogolayn samaroon meesha adeer annagaa dhaqaal ahaan baan burburna dhaqaalahay ma socoshin adeer maxaa internet lacagta naga baxday iyo garansaayay fadhi kudir lacagta naga baxday waa cidda ka badan wallahi ma aqbalayn wallahi samaroon jooji jooga jooga adeer siidiciyow ilaahay ma taqaanaa joog madaxweyne ku-xigeenkaaga hayso ku dhegsanow ku dhegsanow baan ku leeyay meeshan annagaa imanayna hadhowna haddaan doonno waxaan ku wareejin doonaaba qoladii dhulbahanti mise samaroonio mee samaroonio mar hore soo qabteen kaadiy dhulbahanti dhulbahanti waar samaroonay ii kaadiyedu ii kaadiye waxaan ku wareejin doonaa kursiga dhulbahantan ku wareejin doonaa marka dambe inshaallah malcaamadu waa la kala waa magaraansa waa isu bedbedel malcaamada maaragta kanaa qabanaya kan kalaa qabanaya kan kala qabanaya markaa adeer meesha waxa weye dhaqaalo badan baa nagaga baxay dee ninkii le waxa weeye meesha qaracda garxajisiyo mucaaridnimadoodaasan xamilayaana dee ma xamilaysa adeer muusa dee khalaas muusan khalaas kaga dhignay muuse ayaanu khalaas kaga dhignay adiguna adoo shan habeen joogaa ayo magaraansa dhiigu ku kacaya adoo shan habeen joogaa ayaad ka shubaysaa markaa kursigaan isku fuulin qabso hawlaha ku yaala kala qabso meeshan annagaa imanayna aad islaamaya meeshan annagaa imanayna waayo kursigan waxa weeye magaraansa buuq ka bixi mayso wallahi muuse maalintii magaraansa meeshan uu yimid ilaa maanta wuu dhacayo wuu xanuunsanayay ma fahanta sidii rasaasaa loogu waday miidiyaha xabadda kale magaraansa caaraa baxay toban gaaraa lala goostay dhiigkar baa ku dhacay ma fahanta markaa sayliciyo meeshaa isku imanin meeshaa isku imanin haddaad maqlayso anigu waan ku garanayaa nin aad u jilicsan baa tahay nin aad u jilicsan baa tahay sayliciyo hawlahaaga kale iska qabso meelahaaga maqaska magaraansa qoladaa dhulbahantana waan soo dhoweynaynaa idinka magaraansa markan meesha xoogay ka yar shaqaysana magaraansa meesha oo laga shaqaystahay waayo qoladii habar jeclaa meesha magaraansa rogtay oo baabiisay habar walbaa timid way baabiisay magaraansahay meeshan waa la baabiyey mogti marka anagu waxbaan dadka u qabanaynaa dalkan hagaajinaynaa magaraansa dadkan waxaan markaan ka shaqayno si fiican u shaqayno
كدي بين ذي دبينا تذكر معارض كي يحنو لنا عند جنو ماشي عن صفة عن كده جنو شو عادي مركي كوسة نقطة ماشي اللي يغانو كلام مركي نقطة أيا ذي دبي دونا مركا ماشي عن هجات جنو أنا جو هجات سوبر تجينا ماشي بعكلك مرة أكتر عن سكال عن كارلي أنا هو مغرانس ده قرصاد هو بحن لكن هو حاس لملها لكن دستور كنا ولا بدلا يا وحنا نو كقرن الدستور كا إن البهانت مدحونا نقنكره يمكن الدستور كحق قرن البهانت مدحونا من نقنكره أي كقرن لكن نو الدستور كحق صدرينا البهانت مدحونا أيون عوني يا إما كذا ما عبد البهانت ده وجا كعراهين دستور كان كقرنين دستور كير ماشى وحنا بان وكم صحن مركز سين لوجو سعري وان سيستم كيف صحينا إما نسوي كذا سنتا شنتا صناعة نجي نسوي ده نجري حج وكرسي إما بدل مكران ساي أنا بريها أرقدي بريها ما نرجع والله رنتا وانا شو مكتوب رنتا أنا بدي شيء كنا أنا وكرسي كم حي فردي استا ديكربان قاتين أنا ديكر ديكربان دمارين والله حتى كرسي كم سكوف فردي ستو جري حج سون مكران ساي ده مكران سا كرسي كم فردي سن أو أنا وحسين كان حتى كرسي كسبت ويمان يوسع تاع النظام كيو قدام بنتي دول النمذين السوق اللي نفرنا مركا البهانت هن السجان سمران السجان وده يوم موسى مقران ساي سان دي الشيء واسكا مقران سوا القرن يا سيلع وحنا قطنا هنا هذا جاي مك ماشي مدحين كحوجين كا شعب كوي كسجيان عاوة بينات هذا الشيء هيد عاوة بينات هذا شو ديار ديار دي عاوة كعضي diyaarad waxa ah waxay soo fariisatay magaalada Hargeysa waxay soo fariisatay waxay soo fariisatay 10kii iyo 10kii ba ka kacay muuse 10kii habeenima la qaaday imika dhaqtar waxa la geeyay magaran saay adii sabab ah dhaqtar adii sabab la geeyay muuse ma jicilin ala koomu ku jira iyo waxaas ka socda ma jicili waxaas afkayga ma aha لكن هذا لما هذا الوايل هو جودمر نكي دكتور بقى لجيء وحنا قدرنا إلى هبوق حتى واحد يعطينا يا موسى كورونا فيروس ما هيو تدبا واحد اللي موسى كوفيد 19 بقول عاي سيدك قبل داس نكاس ويلكا كينج فيصل قري موسى ما كينج كوفيد 19 ما هيو هو ساعة نوع صلاه دي إنه هينا دمو شيء لكن هذا ما هي حنون قاس ما هيو طبعا كيها بينمو aya laga qaaday wax la geeyay dhaqtarkaas Ethiopia ah waxa raacay la igu wariyay faraton iyo gabadhiisii weynayd rooda la dhahdaa mise maxay magacdu adu wax raacay baa gabadhiisii weynayd iyo faraton Allahu salla ala Muhammad Saad Cali Shire oo ah wasiirka maaliyadda nimankaasina waxaan maleeyay dardaarankii bay mar ka soo qoray ma fariin marka Muuse نيكي موسى إن حالة دي سواء نوعا قرتوا ندعينا بلو دعية ولا الدعية سيلعي محل قدبون سيلعي محل قدبون إنه مدح من كفين كيس هذا وأنا كرسي كان أنا وسوه ويسني أنا قا قبلنا مركنا أنا قا رمت دي شجني والله ولو كل جوري هديك بس سيلعي عدو فهلا لو كل جوري نوعا رمت دي شجني ماشي أنا دروان بحنا هنا قبل ماشي أنا قا قبلنا دروع وركو عادي ما كون شرع الراعي ما شرتو سي هبرج على كرسي ما يعنتي ما فهمت قفك هبرج علي هذا ماشى صواق مرة حبض ظهرك على قدر فناي والله كرسي واحد كشكي سعد موسى ساس ديد عيسى موسى يهبره والله يسكو ضدر دمان تسكو ضدر كرسي قال ما إيمان كرا ما إيمان كرا هذا ما فهمت سمرانا هنسكت دور كان سكت عرر على قدر جيا دور كان سمرانا هنسكت حتى وح ما قلنا سمرانا نسكت دور لو بحطوا يدو كنا نسوع أنا وحبيين قرمينه، وايو مركي هربا كرسي دور كان أنا قاول هين دور الشيء وحبا جرانس حبا أدو حوالي استمرية أدو أذكر وات جرانس وات فهمي سوا حوالي استمرية استمرين بعد عادي موسى قنود بيو بلايو كيم ماشى قنود ما كسر ماشى موسى ماشى قنود بلا كسر قنود بلا كسرى والبا رجع صوصو قنودان ciilasho ku jira dadkan ma aqurbaha jooga laftooda qunuudaya rag iyo dumar badan ba meesha ka qunuudayay habeenki saddex habeenimo ka cayay qunuud way badnayd ma yareen ikso qala qunuudayda
ما لها قنوط ديدا قنوط دينا ما لها أدلو ما أقبلين بالمرنين أدو قنوط دا لها أقبلين وحوي قنوط دي عالدون قنوط دي كالتون سلامة الله كالتون هبلاية الظاهر إنو قبي تشري مدحوني هو رأي إنعقال إنعقال سلامة قبي تشري قنوط دي دوا شغيس إمسا عشي مكا أي قنوط ديس وحكا لو قنوط ديس شغيسي إن اللهم صل على محمد إن قنوديس شقيسي قنوديس شقيسو كلا ان اللهم صل على محمد ان قنوديس واحد شقيسي ما مدو يرى غلام فريا قنوديس واحد شقيسي عضون كرتون لباتن دمرو مغران ساي ان مغران ساي او يونا دول لغا قاتاي wariyashan la xirxiray oo dhan waxa soo dhan qunuudooda shaqaysay marka waxa uu sheegay ninka ninka Muuse waxa weeye dhaqtarkaas loo qaaday ee gabadhiisu weynay da raaday Saciid Cali Shire faraton maxay u qaban karaan faraton iyo ragan maxay u qaban karaan waxa ma qaban karaan nafsi soo celin nimankaas raacay way la joogan baa lagu yiri magaran sayay waxa way la joogan baa lagu yiri waxa sayay uu saagu jira marka waxaan idiin sheegayaa aan isku celcelinaya walaalayaal marka waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse gabadhiisa raacday wallahi nin waa iska dareemi karaysa qofta gabadhiisa raacdayna kulli waxaan bay ku tari doontaa maray marada u qabato maray magaran sahay de waxyaabahaas ku ilaaliso dawada lagu dawada la siinayo markaas sharciga soo dhigayo dastuurku dhigayo madaxweyne ku xigeenka bari waxa laga sugayaa inuu hadlo oo yiraahdo dalku wuxuu galay magaran sahay way way waxa la oran doonaa magaran sahay bari dalku wuxuu galay xaalad adag maadaama dalku xaalad adag galayna dastuur iyo waxba magaran sahay de laga hadli doonaa dastuurkiina waxa ku qoran madaxweyne ku-xigeenka ayaa hawsha de loo igmanaya nidaamkaasuna nidaam inawadaya maaha daahiriyaada ku yimid waa saxbay ahayd laakiin iminka waqtiga xilligan lagu jiro sayli cima ka saaraya idinka meesha horta sayli cima madaxweyne ma noqon karaa xaaladan degdega horta sayli ci ilaa nimankaba ninkii Muuse waa ama koomaha ku jiro ama dee haba xanuunsade sayli cima madaxweyne ma noqon karaa horta ii sheega maya sayli cima madaxweyne ma noqon karo sayli ci madaxweyne adag ma aha ma fahanti hadduu iminka ku xigi lahaa Axmed Ismaaciil Samatar أحمد إسماعيل سما تردو كحق لها ورب مين غلطني أحمد إسماعيل سما تردو كحق لها والله أنا يعني كمان هلين أرنتا كمان هلين لكن سيلع محو وذكرى قف كم وحس كورنا يا قف كاسو سحيه يا قف كاسو سحيه قف طلاب كم قاعد يكره يا ما إن كان السجى بقى للدبات هذا مدحتوه إذا كعرانة يا ما كلهم ملو عرر يا لدبة اللي جسمي السجى بفكتم كه أيوه حوض كره markaan iyo arintaas ay leeyahay inaan ku dheerado ma rabo waa adeeg weyn laakiin anagu shakhsiyadeey waa fikirkayga shakhsiga ah sayliici waqtigan waqtigiisa maaha xilligii riyaalana dadka is haystay dadku waxay wada hayaan magaran sahay hal qof dhibaato badan ma jirin magaran sahay san la sumaysan de marka aniga mawlida marka laygu qanciyo sayliici madaxweyne noqonaya dadkii kale mucaaradka garxajisi ku qadcinaya marka wakaas balardo u tagay hablaha kasoo dhaadhiciya bal hablaha intaa u tagtay waxa ku tiraahdaan
سيلي عبا مدحوينة نقونا إيه قرحتسو إيه معارض نماذا إيو قنود دا جوجيا قف قف قرحتسو قنود دا جوجيا مجد مركا سيلي عبا ما قنود بان قنود بان لدعنا يساينا دي ميان يساينا ما قنود بان مدح كلا لدعنا هبط دي مقرانسي حق اللو بطنا هاتا قبين دوامايا قنود دا موسى هدين اللي قد لو دا هدنا ما سيلي عبا اللي قد لو قنود يا قنود وي جرتا واح جروي ولو قنود مقران ساي قولا داد دي جراش كو حنوين مركا وحوي ان وحوي قنود بو كل انتي موسى هدين اللي راهدو سيلي عنا ماشا قنود ينو يما دمع وحبا مكلا وضا كرا سيلي حلقان دالك والا بابي هبرتش على بابتي انا وعيدنا كغرن ماي هبرتش على دالك وضا بابتي ان الشودان نوية نين هبرتش على الله مدحوينا نقونا يا ايو سيلا نقونا يا ايو haddaan anagu aragno waa marka dhiguna uu kacay anaga markaas marka dhiguna uu kacay anaga markaas habar jacalo way soo martay meeshan ha sugan markooda marka la gaaro ala lehed inay soo noqon doonto uma maleeynaan inay soo noqon doonto habar jacalo waayo iyagu siraayo oo in magaran saay 2019 siraayo asaas qayb ino qariyay habar jacalo على الحمار هنا بل ما يرهضان دورشة لقلي أنا جاهل لين دورشة وين حاسدين هبرجع على الحمار هنا على الحمار بل ما يبرجع ده عن سيران يو أساس قد دورشة على قبته دورشة ده أنا خصوب بحلي ما فهم ما أنت وحنا نقول له هاي مقرن ساي ويلك مقرن سمد حوينها وأدركوا يهيو كلا اللي يقولوا لا ما بوليد ويلك هبلوه إنه شكر الله هاي هنا أول بشر كان سيا وحوي way soo gelin habeenki meelaha sayla soo hadlay wiilki madaxweynaha miya walaal arin baan ka laha wax yar baan ku sheegaya soo bax saasa la yiraahdo lamad habar jacayl xasti leh ya wiilka boqorka wiilka madaxweynaha in adeerki adeerku madaxweynuhu yahay saasa la noogu cilaa moqti mushkilad laakin dhacday wax weeye habar jacalo oo siraay asaasaqay ayaa la noqri meesha lagu hayo siraay ma fahantay aamina waris إسلام تعالى اللي هي يدونا إسلام بركة إسلام بيهي وين قلطي قش بقى كده عمرك ماشي ماشي أصلاً قل لي مك مدحتوا إذا بيرهون قل لي إنك حرامي قف مع مو صبح هم بقربها مو من مادين لأن هذا صبح وين قل لي بوسس كي هو حايست دد عن دد عن حق له هم بوس كي جايست حبرت على مارك كرنو حبر ولا مارك كرنو لبضع هي رطة يجو ووينتر بيكين وينتر haddii maqlayaan rag iyo dumar ba wanted ba ka tii wanted calaamad casbaad isareena wa because of why dalka waqtigiisa waa qaadatan waa cuntay waa cuntay ma fahantay xishooda ha hadlina qof qabar jacayl inaan hadlo islaan yanaa hadli boqor buurmudu ma aha maamus hatta boqor buurmudu laftiisu ha maamus naga amsiye hadii kale waan iska amsiin doonaa boqor buurmudu annagu falka ma naqaana moqti waan iska aaminsiinaynaa adii Djibouti ma boqor buurmudu haduu hadlo wala iska aaminsiin doonaa adeer wala iska aaminsiin doonaa waxa weeye niyo marka dalkan waxa weeye waa la cunay reer walba xilligiisu cunaya meeshan adeer waxa weeye waa markaygi waa it's my time waa waqtigaygi isu haruubka ana qabsanayay isu maceba war todoba sano siiraan iyo on qof magaraas ayay in xafaayad xirnaayo adigu asaasiqay ayaan 7 sano aad aamusnay habeen qoro meel maqashay anagoo live soo fadhiday 7 sano ayaan magaran saay siiray ka aamusnay habeen qoro kuma noqayil ma fahantay habeen qoro nin qoro wallahi ka daba hadlay siiray mujir bal waa keen ninka siiray ka daba hadlay shaani ku qarxay waki muusa shaani ku qarxay qoladeeda hargeysa muusa ka hayna muusa muusa waxaan ku leeyna war iimaanka laga qadi odayga iska had shaanada ugu qarxaynaa xisbigiisa isaga la deeyay duku diiday iska iska ma fahan muuse madaxtooyada muu gali jirin waa laga naciba cid jacayd ma jirin wallahi been idii sheemay muuse madaxtooyada waa laga naciba barigi uu siiray joog meesha xataa xirsiye waxanay maca ma soo deen jirin ba habeen walba waxa la jiray askarta lagu wada jiray niga naga celiya ninkaas oo ma fahan marka waxa weeye intaas siirayo waan la tacaalayn xataa dadka shaanida ku qarxiyaan ka qabanin min qabta markaas siiraan iyo cada in la noqriyo 7 sano ay magaran saay islaanta
ciise muuse ay kursiga maamulaan iyo habraw mayna idhaahdaan wargarxadsow war niyow odaygii aad dooratay odaygii la doortay niyow ma shaqaynaye dees habraw walbaa shaqaynaysa miyaa ugu gashin markaa miinaysaa nagu sheegan bay waan soo kicilayn islaanta yare aamina wuris meel baan ku xiri lahayn dadka waan xixir lahayn waddankaan hogaamin lahayn markaa waddankaan hogaamin lahayn waan iska xirin lahayn anagu da waxay buuq sameeya waan xirayn islaam ahayn kastoonan xirin laakiin hadday qeyrqeyriso ayar waan aaminsiin lahayn waan isku aaminsiin lahayn mogta siiro wanaagsan ayaanu iskaga aaminsiin lahayn meeshii bay noo sii fadhiyeen waynu 7-5 sano haddana 2 sano oo ma garanaysa guurjidaa waxa weeye markaa muuse markaa yimid haddana muuse ayay raggii 7 sano meesha joogay cod beena oo sheegay inta loo soo sameeyey ba waxa la yidhi madaxweynuhu markaa habar jeclo horta maxaana daba dhigay annaga habar jeclo horta maxaana kiin daba dhigay annagu siirayo shaani kumaan ridin kursi kamaan eryan ninkii magaraansa ayay cunaha u galay wuxuu ahaa muuse bixi maxaana kiin daba dhigay horta idinkii xil ma doonaysaan annagaa xil doonnay maxaana leedi naga annagii baa kursiga raadsanaynay maxaa sida dacwada nooga daba qaylinaysa hanaga daba qaylin laada xushooda sidaan isku xushoonay nooga xushooda waxa weeye muuse meesha yimid ee cod yaroo riwaayada iyo manamana iyo waxbaa loo hagaajiyey waa madaxweyne la yidhi halkaasu markaa buuqu ka bilaabmay halkaa waxaa ka bilaabatay qunuuddii ugu weyneyd qunuuddii ugu weyneyd baa ka bilaabatay ninkii muuse qunuud bula jeefacaa qunuud baa lagu dilay gacan looma qaadin caara uma iman niman kaloo is abaabulay uma iman qunuud buu la jeefacaa qunuud qura marka war xabad iyo qunuud dal isu raacin lah marka waxa weeye qunuudda annaga haddii lanoo haysto laleeyay garxajsahaan ni waa u qunuudeen qunuuddaa ninka waa runtaa ma diideyn arrintaa qunuudda waan qaadanna qunuuddu way jirta qunuuddu dee nin dulman baa qunuudaya oo garxajsa waa ma nin deeqal lagu sameeya u qunuudaya sax qunuud buu samaynaya qofku yacni dulmiga lagu sameeyaa mar walba siisuu qunuudsanyade qunuud buu samaynaya ilaahay buu baryaa soma qofku markuu soomayey jeelku ku dhex soomayay maxaa lagu haysaa marka qodobkaas muuse isaga waa xaaladiisa waa nooca inamada markaa le muusa magaranaysa cayn kara waxa weeye muuse qunuud buu la jiifaa haddii uu caafimaad qabana haddii uu caafimaad qabo uu leeyahay caadi baan ahayn dee muusow berri baad soo hadli doontaa berri berri aan ku arko haddaad nooshay muusow berri waa inaan ka arkaa miidiya subaxa marka waagu ii beriyo waa inaan tv-ga ka arkaa adoo ka hadlay oo leh kanaacayar bay ugu dhacday ama coronavirus bay ugu dhacay waa lay karantiimeeye waan ka bogsad adoo leh aan ku arko gacantaadi farti yareede saas farti inkaarta qabtay adoo saale aan ku arko berri haddii kale miya wax war ka jiraa ma jiraan war ka jiraa ma jiraani siiliciyo dadka hor kaalayo runta u sheega waxaa tiraahdaa siiliciyo inta dadka hor timaada waxaa tiraahdaa waa ninkii muuse sida ayo saas uu noqday dalka aniga magaraansa sii hogaaminaya inta magaraansa xisbiyadu doorasho loo qabanayo inta xisbiga doorasho loo qabanayo saas lagu xanuunkaa muuse haddii la qariyana anigu uma waxaan u malaynayaaba dad badan oo kalena xanuunsanaya horta sacad cali shiray ayaa hubay isaga laftiisa lama garan karo waxa haya wuu qufacaa isagoo dhowr jeer qufacayaan tv-ga ka hadlaya isagana maxaa dadkan iyagaa xanuunkiis qaatiyey horta dadkani ama coronavirus ha noqdo ama failing ha noqdo waxaan iyagaa isqaatiyey waayo way wada joogaan mar walba sacad cali maala dhowtu qufacay qof tv daa kaay kor waa dee maxaa u yaqaanaan reer baco waxa u yaqaanaan faadumo yarba u yaqaanaan waa tb-da maaragtay tb-da faadumo yarba u yaqaanaan reer baco reer baco yaqaana waxay dhahdaan hebel kaa qufacayay astaafur war yal lagu edaamin inta yal lagu edaamin qofka qufaca ma taqaana waxay dhahdaan faadumo yarba haysa dhahan faadumo yar marka wasiir qufacaya bal adigu kaaseeg sacad cali shir u qufacaa ninka laleeyay muxuu aha odaygan faratoon niyo isagu weli wuu qufaci jiray kaasi war niga dhowr nin baa qufacaa markay hadlayan wa qufacaan mogta inakaahin laftiisa waa qufacaa maan dhito
ciilaf weyn meel dhow tuutay u qufacay marka nimankan waxa haya garmayno oo xooli uma dawiyo qufaca hadda aragto ma aha qufci caadiga ma uhu number 1 ka qof hadduu ka qufaco waa caadi number 2 iyo number 3 iyo 4 waa khaas number 1 waa caadi number 2 iyo 3 iyo 4 hadduu qof ka qufaco waa khaas oo dhamaad marka muuse waxaan u sheegaynaa dadkii hantida laga qaaday hantidiini waa helaysan wixii dhul laga qaaday waa helaysan dhulkiini wixii magaraasay dhul magaraasay wixii laga iibsaday hantidoodii waa helaysan arinta markaas markay arintu wax walba la celin doona cid si haysan doonta maxaa sayliic maad u imaado cid si haysan doonta ma jirto waxa weeye anagu waxaan caawa u sheegaynaa inamada yaryar mar dambe hadli doona odhan doona odaygii baa la habaarayaa iyo waxaas war habaaraadan maa war muuse wallow waa buka muuse wuu anigaa dhaartay waa buka si xunna aadna wuu xanuunsanaya muuse ninka diyaarad lagu qaaday maxaad malaynaysaa waa nin kooma ku jira dee ninka diyaarad lagu qaaday adil caawa o dhan horta maxaan u qarqarina wax war annagaaba niyo isla yaabanio annagiiba wax qarqarinaba dhegeystaniyo dhegeysta horta iyo dhegeysta ninka diyaarad loo engeelgareeyey 10 habeenimo ee xataa beri lala sugu waayey muxuu qabaa bal wakaas ii sheego ma caafimaad qabaa ninkaas 10 habeenimo ninka diyaarad loo engeelgareeyey ee la qaaday ee Ethiopia la geeyey muxuu qabaa ii sheeg xanuuntee lagu qabaa dee waa qof khalaas weeye waa khalaas welibana waxa u raacda waa nin weyn muuse muuse duri wallaahi maanta caawa intiina ay daawanaysa dhalinyaraad u badantiin iyo dad caadiya oo ishaysto dee awoodli muuse nin awood haya maaha waa 90 jir weyn ma fahanti nin walow dadka macaa uu wax ku dhufto dadku raa waxbuu ku dhuftay koob buu ku dhuftay way iska daayaan sababta loo daynaya waxa weeye muuse haddii gacan loo qaado wakhlaas odayga muuse awoodii taal ma hayo dhiiggaa ku kacaya haddii wax lagu dhufto marka nin walba wuxuu doono ku dhuftaa waa la iska daaya waa nin demgrans qofku imika hadduu daawood gabo hadduu macaaniga wax ku dhufto intu qaadanay marka hadduu shahay ku dhufto koob shaha hadduu koob shaha ma wajigayga dhufto waa iska saxaya koobkiina hadduu igu jisabayna waa iska soo saaraya waxa weeye waa hadaf salaam dii waa ilaa qof magaraan saa awood qof awood la la dagaalama qof bil awood hadduu koob madax iga dhufto muuse sababtu dadka koobka ugu dhufanaya ee magaraan waa saas isagii baa la ilaalinaya leeyahay dhiigga ku kicinna ma dhiigga ku kicinna lagu jiray marka dhiigga ku kicinna meel lagu jiraya lagu jiri maayo dad lagu jiri maayo ma fahant caawa arinta muuse waxa weeye ninka waa la qaaday diyaarad baa loo ingirgareeyey dhowr wasiir baa raacay gabadhiisii weyneed baa raacday maxay ahayd marood ahayd mise ma garan karna waxay ma garan mida maxay ahayd ma cabdilla sacad mise ciise muusehe adu waa ciise muuseha wax walba way daba boodayn igu moogta ciise muuse meel walba la socda madaxweyne loo dhimanaya bay daba yacayan igu waa iyaga ma garas waa ciise muuseha dhafe ciise muuse ma garas marka moojide maxay kasoo furanaysa ma garan karo waxay ka ma lama garan karo way raacday muuse gabadhiisii dhowr wasiir diyaaradii bay raacay hospital Ethiopia international hospital Ethiopia oo meesha aa la geeyey cid war ka haysa ilaa hadda ma jirto sayliici laakiin runta waa ogey sayliici oo runta waad ogtahay mar la caawo malaa dhowr jeer baan kula hadlay sayliic fadlan iga gaarsiiya odagii sayliici dhegayso beri waagu markuu beriyo beri waxaa ka harsan malaa beri iminka 4 baa la marayaa dhowr saacadood baa harsan sayliciyow waxaa lagaa rabaa jileeca naga dah sayliciyow jileec looma baahna si nin ayaa loo soo istaaga waxaa ladhaa waxay waxaasaa dhacay waxa weeye arrinta noocaasaa saas noqotay saay saas arrinta coldoon baa tahay coldoon isagu waa soo baxayaa beri ahaato saa dambe ahaato
ninka cudurdoon waa soo baxaya dee jeelka wuxuu ku xiran yahay imika sanad soma on yeer buu xiran yahay on yeer kii kale mala wax harsan baan filayaa dhowr bilood dhowrkii biloodna hay-adda hay-adda Amnesty International ayaa ballan qaaday waxaa dadaal aada u xooggan waxaa wada hay-adda la yiraahdo Amnesty International magaranaysa ayaa xuquuqda imnaadanka u dooda marka Amnesty si walba ay ahaato waxay tiri cudoon way soo saaraysaa cudoon markan hadduu markuu soo baxo dee cid deysi ma jirto laakiin hay-adda ayaa magaranaysa ay hawsha qabatay magaranaysa ay xataa waxa ka hadlay Belgium ka hadlay waxa ka hadlay magaranaysa hay-adda xuquuqda u doodo dhan ee Yurub oo dhan ka hadlay arrinta cudoon arrinta cudoon cudoon markuu soo baxo waxa macquula in magdhow ay la siiyo saddex bilood baa horeeyay dem eg habeenkii maalinta waa la tiriyaa moogti habeenkii maalinta la tiriyaa marka waxay isku noqonayaan qofku hadduu habeenkii maalinta waa loo tirinayaa caawo kale haddaan xanaado iyo maanta waa laba maalmood marka hay-adaha migrants ay xuquuqdo doodo dhan cudoon waxa macquula maadaama xarigiisu cadaalad daraha in xuquuq magdhow blood compensation u dhiganta ay hay-adahaas iyo migrants xuquuqda insaanku ay siiyaan oo migrants ay dalkana laga soo kaxeeyo cudoon insha Allah saa la sheegayo dee wuxuu ku noolaan doonaa wadanka Ingiriiska la ayaa la keeni doonaa dhaqaale badanna waa ku heli doonaa maadaama xuquuqdiisi ay rightiskiisa tahay wadankaasna waa intaa waa laga soo kaxayn doonaa sababta laga soo kaxaynayana waa for security purpose waayo qofku dee markuu hero noqdo la cidii kartaa ma jirta laakiin sixir iyo black magic iyo waxyaabahaas maaragta dadku markaanay dee awood ku lahayn dadku markaanay iska kaa celinay waxay ku adeegsanayaan sixir iyo black magic iyo black iyo white magic waxaas ku adeegsanayaan sixir baa lagu adeegsanayaa ilaa qofka xabadan laguma dhufte meel aad biyo ka cabtay baa wax lagugu dari karaa marka qofku hero marka noqdo waa in laga soo kaxeeyaa wadankaas marka Amnesty International waa laga yaabaa dhaqaalahaas inay siiso Ingiriiska iyo xaggaasna in migrants ay hawshaas loo dhameeyana waa laga yaabaa waa arrimaha dee laga hadalayo weyn wax xaqiiqo toosa maaha laakiin lacag badan waa noqon kartaa iminka dadku waxay leeyihiin sa 2 million waa noqon kartaa 2 million in la siiyo 2 million maxay tahay sanad buu xiray qof sanad iyo buu xiray marka 2 million meelahaas noqonaysa 2 million oo kale in la siiyo laga yaabaa 2 million iyo san maqlo kale Ingiriiska in loo soo wado 2 million la siiyo migrants ay shahaada Nobel Peace Prize ta rag badan baa dhajeelka ku qaatay ama wuxuu he will come to Columbus ma joogiyo ahay Columbus marka maya Ingiriiska dadku ku badan yihiin marka Ingiriiska hay'adan Amnesty International basekeeda ugu weyn Ingiriiska ku yaala marka inay soo arrimahaas 2 milyan oo xaq dhawga haddii 2 milyan maca la siiyo la dhaahdo uu dhaama rabo Ingiriiska hadduu dhaahdo 2 milyan de waa ballar kumbisi waa magdhow baa la magdhow qofku markuu in badan xidnaado cadaalad darro lagu waayo 2.5 million Farmaajo will give him about 2.5 million Farmaajo niyo arinta Farmaajo waa gaar laakiin Amnesty ka hadlayna Farmaajo laga yaabaa inuu siiyo Farmaajo deewaan madaxweynaha Soomaaliya Soomaa Farmaajo dadkan qardho 1 million buu siiyo Soomaalida qardho joogta Farmaajo 1 million buu siiyo walaa 2 million buu siiyo Soomaalida qardho ku nool ee dadku qaaday Ilaahay magaranaysa badbaadiye 2 million buu siiyo marka Cabdimaaligna inuu siiyo oo way dhici kartaa wax ma loo jiga waa uu soo halgamay waxa kale oo dhici karta de Mustafa Akhtar oo kale Mustafa Akhtar niyo ila hadda Mustafa Akhtar adeer baaqi labaad baan ku soo diray mawlid waxa weeye arinta cudoon aad ka soo hadashay weyn magaranaysa ninkaasi debal intaan u soo bixin illa waxa weeye waa waji gabax ay ku noqonaysaa cudoon markuu soo baxo dad badan baa waji gabax la kulmaya ma taqaanaan dadka waji gabax la kulmaya waxa ka mid ah Mustafa Akhtar ayaa ka kooban Mustafa Akhtar adeer waxa uu ku qarin maayo ma garataan wax ma qariyo ninka cudoon
sidoo kugu lisay uma soo hadal ma fahanti hadii la yiraahdo in magaran saayay hataa waxa ku dhaama odayaasha magaalada meelaha joogta kuwa magaalada hargeysa odayaasha ka soo hadlay ma ku dhaama sabab ajro dawladdiina ilay waxa riday Cabdi Malik ba riday sidoo jeel ogaadeen warbixinta ugu soo gudbinay wadarka sidoo jeel ogaadeen warbixinta ugu soo gudbinay ahna soo garaacan wareeg kaana soo garaacayo sidoo jeel ogaadeen warbixinta ugu soo gudbinay wadarkiisa ma garad jeel ogaadeen warbixinta uu Cabdi Malik ka soo gudbinay wadarkiisa maalin qoranta media soo istaagtay madalon Cabdi Malik waxa uu ku xiran yahay sharci darro dambina ma laha way la sii dayaan haddii la doonayo la sii dambe inta ma tiraad Mustafa Akcharow adiga laftaada maxaan kugu heelgannaa marka ila bari baad u baahan doontaa halgan bari ayaad halgan u baahan doontaa maxaad noo sheegi doontaa marka anaga waa lagu heelgamay waa lagu heelgamay anuu aad baan u nacay dadka bilaabalka aad baan u nacay ma jecli qofku insaankii qofku markuu ku baahan yahay waa caawin kartaa qofku markuu ku baahan yahay waa caawin kartaa humanity waa leedahay humanity bani aadamnimo waa leedahay laakiin sanad baan ka aamusaya maalin baan facebook wax ku soo qoray ma caawin soo qoray anuu weydono garmaay xataa anuu ma garan karo ciwaankaas inuu Mustafa Akcharow leeyahay ma garan karo walaal isaga leh Mustafa Akcharow xataa ciwaanka miyuu leeyahay ma garan karno dee nuu leeyahay kala ma garan karo Mustafa Akcharow waxaan ka rabnay inaad soo hadasho oo si public ah u hadasho tiraahdo waxaan maanta ka hadlayaa arrinta Cabdi Malik oo qura laakiin haddii inta shir jiraayd qabato aad waxyaabo kale intaad ka hadasho hadana Cabdi Malikna wuu xiran yahay la siiday waxaas dee ma anigu markayo inaad ninka wadasho ninkii ma caadi ugu soo hadal si rag ugu soo hadal ay wax soo hadlaan si rag ugu soo hadlaan soo hadal ya anigu ma rimna iyaga yacni ma lihin hadalkaaga lagu siidayo maxa ma lihin waynaad waajibkaaga responsibility-gaaga waa qaata responsibility-gaaga aad qaado ka soo hadal arrintaas Cabdi Malik wuu soo bixi doonaa hadduu soo baxo bari wajiga waxay kugu noqon doontaa madaxweyne farmaajo waxaan lahayn madaxweyne farmaajo adiguna ka soo hadal madaxweyne adiga laftaada madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ka soo hadal waan ku taageersanahay waan ku aaminsanahay madaxweyne jiraa tahay arrinta Cabdi Malik ku soo qaada barnaamij waxaa tiraahdaa waan ka xumahay dadka shacabka ee lagu xirayo gobollada waqooyi gaar ahaan Somaliland sida Cabdi Malik waan ka xumahay dembi ma laha la sii dayo intaas oo dhan odowaa iyo raggii kale dowladdu horeba way hadli jirtay farmaajo soo hadal intaas oo dhan bari waa inaad intaa qorshaha waa inuu reygaas kugu jira farmaajo yacni waxa lagu arkayaa adigoo markii horeba dadka u doodi jiray dee masaakiinta xiran nin qof miskiina adiga yacni hadii la sii daynayo hadii kale maaha shaqadaada laakiin arrinta madaxweynenimadaada waa inaad ka hadashaa farmaajo madaxweynaha tahay Soomaaliyeed waa lagu taageersan yahay qofka ku taageersan da marka uu dhibaato ku dhacdo waa inaad hadashaa at least isoo waa inaad ka xumaata arrintaas oo aad magaran saa soo qortaa qoraal iyo hadal labadaba inaad isticmaasho waxa weeye markaas Mustafa Akcharow aad buu wajiga wax uga kulmi doonaa farmaajo laftiisa waa ka soo hadlaa farmaajo waa madaxweyne oo madaxweyne waa taageersanahay laakiin waa inuu arrintaa ka soo hadlaa si ay taageero badan u siiyo Mustafa Akcharow taageero badan baad siinaysaa haddii ka soo hadasho arrintaas yaa idima Ismaaciil Umar Geelay Ismaaciil Umar Geelay waa banka xadhaabe Ismaaciil Umar Geelay isaga maxaa ka hadlaysaa naga daa Ismaaciil Umar Geelle isaga dadkiisa ba ku kacsan shacabkiisa ba kacsan yihiin ana laga tuur doonaa marka arrinta codoon si gaar ah waan ka hadlay mar baan ka hadlay dhowr jeer oo ku celin doonaa waan ka hadli doonaa madaxweynayaashan ka uga fadhinay la hadlay soo hadlaan Mustafa Akcharow farmaajo ya kale xisbiyada mucaaradka macawana soo hadashan Faysal Carabe ka soo hadal cirro ka soo hadal arrinta codoon maxaad laydka aamusay idinka horta maxaa tihiin kuwiina xisbiyada maxaa tihiin horta idinku xisbiyada mucaaradkii
kolba inay yar ba soo direysaano waxa anigu aan la yaabanay ma taqaanaan xisbiyada mucaaradka dhalinyaro ay soo diraan cod doono hadal kolba inay yar aan codkiis meel gaarin bay wax leeyin hebel u hadal war nin weyn baa la doonayaa nin weyn oo mas'uul ah at least hataa rag waaweyn soo dira meesha keena guddoomiye xisbiga wadani muxuu hadlay muxuu faysal u hadlay bal ii sheeg anaga maxay dhalay ilaa kolleyba xisbigu eeg kolleyba waa diidantin xariga lagu hayo wariyaasha waan ogahay sharciyiinna waa ku qorantay waana diidantin raggan la iska haysto dhan waa diidantin idinku maxaa markaa kamaradda maxaa uga dhumanaysaa kolba nin dhalinyara dhalinyarada waxba kama sheegay way fiican yihiin laakiin qof qura oo dhalinyaraba inta la yidhaahdo orod soo hadal waxaa tiraahdaa cabdimaalig saaye saas buu ahaa saas markaa maxay tihi marka anigu ma fahmini xisbigu hadduu hadlo miyuu ku burburaya xisbigu mise waxaa la odhanaya xisbigu waa soomaali weyn oo xisbiyadan mucaaradku hadhow haddii aniga hargeysa laygu xuray layma hadlaya miya cerey ma hadlaya miya habeen walba difaaca cerey oo faysaliyo ma hadlaya miya ya waa saasun dee qofka qofkii la xiraba yacni uma hadlayaan yuu weyn waxa uu hadlaya qof dhalinyaraabaa la leeyay ka hadal arrinta waxaa tiraahdaa hebel maxaa lagu xiray dhalinyaro loo baahnaniyo dhalinyaro loo baahna raggiina waaweyn baa loo baahanya ma garateen dee cidiid odhanaysa maxaa uga hadashay ma jirto ma waxaad odhan mise waxaa laydku shaambadaynaya soomaali weyn waxay isleedi ninkan oo soomaali weyn soomaali weyn maaha ninkan waa nin garaan saayay dalka dadka iskala ah soomaali weyn uu aamini karaa waa sax laakiin u hadla dee waxaa tiraahdaan qofka la xiro waayo iminka haddii meesha inagu ayn haysan lahayn muuse inaadirki haddii la xiro kama u aamusayn walaa ninku aamusayn shaani buu nagu qarxan lahaa waliba shaani maxaa lagu xiray wariyahaasaa la haystaa bu odhan la ma garata inamada yarre muuse adeerka u yahayba soomaaliya ayay kasoo shaqaystaan filo soomaaliya wallahi ma garanaysa filo soomaaliya ka yimaadaan way kasoo shaqaystaan qaar baa maxkamadda u shaqeeya maalin dhowta mid sawirkiisa soo dhigayay maxkamadda soomaaliya wallahi u shaqeeya hargeysana u imaadaan cod doon shaqadu haya maxay wariye weyn dadka u caawiya dadku caawiya bulca iyo hargeysihii meesha dadka jooga caawiya weliba qolada u caawiya qolada habar jecel u caawinay ninkii lugta ka gownaa habar jecel u aha kii daarta loo dhisa habar jecel u aha wixii ma garanaysaa baabaay o dhan habar jecel ahay habar jeclay habar jeclo wixiina baabaay o dhan waa ma garanaysaa waa idinka hadhowna ma hadlaysaan ha qof oo burca kasoo hadlaya markaysa kolba laba hablooda yar baa meel soo dhigaysaan cabdimaalig ala sii daayo intaasoo qura ka adegtay waa labaha hablaa weliba noo soo diraysa raggii nimeyn cabdimaalig waxaa tiraahdaan abtaan u nahay dadkan la caawinayo o dhan habar jecel ahay ninkii waa laa lugta ma garanaysa habar jecel u ahaa kii guriga loo dhisay islaantii inantii cabdimaalig miskiin buu ahaa wallah qabyaalid maba yaqaanaba ya qabyaalid ma yaqaanaba oo habar jecel ayuu maalgashaday habar jecel maalgashaday guryo u dhisay ma garanaysa dad badanoo xanuunsanaya idankiisa ku daweeyey oo dhimirka ah oo kuwaas habar jeclo cidlay kaaga tageen daca o dhan difaacdo daca o dhan wax siiso muusun bay kusoo raacayan qaar baad arkaysa habar jeclo leh iyo ninkan waa dembiile gormuu dembiile noqday markaa markuu ninkii waa laa lugta silsilada ku xidhnaa ee geedka ku hoos xidhnaa ee darayaysnaa ee baaba'ayey dameerkii maca habar jeclaa lahayd dameerkii laftiisa la badbaadiyey habar jeclaa lahayd anu waxba ma qarinaade runtaa diidaysaa runtaa diidin dameerkii idinkaa lahaa dameerkii cabdimaalig uu ma garanaysaayey kasoo kaxeeyey maxay ma dhuurta ahayd meesha burcaad ma kala aqaana isoo qola war meeshii dameerka laga soo kaxeeyey arkayd samis ayaadhe meeshii laga soo kaxeeyey dameerka yaa garanaya reer dhaco xaafadii dameerka laga soo kaxeeyey soo qora ma dhuurta ahayd ya anu saasaan de aaminsanay waxa weye dhuurta hadday ahayd waa barjaada ha odaygii lugta gona habar jeclu ahaa kii guriga loo dhisay habar jeclu ahaa dameerka laftooda habar jecl dameerka laftooda astaghfirullah wani wallahi waan qosla waan qosla wallah war dameerka laftooda iyaga lahaa ma fahantin habar jeclada waxbaad kama hayno
ninki waa ka amusteen abtiba u tiin wallahi in laydin qunudo weyn macayda kaliftina waa laydin qudna dameerka macayaga lahaa ruuxan october sax ah bashiir ba soo qoray xaafada october buu ah october iyo deg markaa bay soo qor rubru caadu ma kala garanayo wiligii ba saddex shan joogibay ma kala garanayo waa xaafada isku wada ay weyn mooyeen meeni walaal ila laba shimeel aan joogo meelasna hotel baan degnaa magartay ma kala garanay burco een adigu october bay ahayd marka waxay ugu maqaalaa october waxa degaa habar jalo waxa weeye risbagii codoon idinka mudnaa maydisiin habar jalo ma fahantay maalintii burco lagala baxayna waa joogteen waxaana igu maqaalaa niyow ii kaadi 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 codoon ana waxa ma qariyaa dara runta ka hadlaya codoon ninkii soo basaasay habar jalo waxaa la yidhaahdaa hebel dubad maxaa cismaan dubad meel la qofka war qofkan wejiga weyn leh maxaa qofka xun kii wariyaha habar jecloha hadda waa ninkii codoon soo basaasay ee yidhi codoon halkaasuu maraya waa kii kamaradda uu siday ee uu soo cashaa saaray ee dhaqaalaha magaraansi ya marka arrintaas marka waa la yidhi waxaa la yidhi yaan aada looga hadlin baa la yidhi dhowr nin baan wada hadalnay oo magaraans ahay habeenaan sir ka hadalo dhowr nin baan wada hadalno waxa niyo arrintaas niyo iska daaya marka dee maadaama maamadii dhashay dee codoon ay habar jecla tahay inabadanna ay dee isla fahmiyiin waxa waxba yaan laga hadlin laakiin nimanka basaasay annagu daadir runtan ku hadlaynaa ninka waa nin garaxadsee waa nimankaas weyan habar jecla habar jecla ninka waa basaasteen waxa liyo waxa magaraans ahay niyo ninkaa u qabateen ma jirto meelahaas weliba ka soo caayisaan waayna kasoo jawaabtaan arrintaas si deg dega waana habar jeclo ilaa boqorkiina waana kusoo jawaabay haddii kale waxa weeye arrintaa waa ku wada socotaa waanu soo hadlay ilaa boqorkiin inu soo hadlay marka waxa weeye barnaamijkii kaalmee kuwan waxaa loo sameeyey beesha habar jeclo boqolkiiba sagaashan iyaga lagu caawinaya habar jeclo marka barnaamijkii kaalmee kuwan raggii la shaqaynayay labada waxay ahaadeen habar jeclo labada kamaramaan habar jeclay ahaayeen daniyo marka anagu ma garan karno habar jeclo waxaliyo mararka qaar waxaan isleeyayba burco ma tagtaayo habar jeclo niyo meelahaas daantooda ma tagtaayo ma laysaaba iniyo waxma qaar ma laysaabaan isleeya haddana waa rabadaan moogti xaafadan dhuurta ma tagtaabaan isleeya iyo hodan qaylo iyo dadma kusoo qafaalataaduna marka adeer waxaan ka socdaa un magaraansa idii sheegaya ninkaa codoon waa dayacdeen si xun baa u dayacdeen oo yani dayacadda maaha wax kale waa ninkii soo sheegay saasuu ahaa da markaa bal dib iskugu noqdo wax dembi uu galay ma jirto ninkaasi waa ogeydeen magaraansahay wax alliyo wuxuu sameeyey ma jirto warmisayare waaye wax alliyo wuxuu sameeyey ma jirto markaa waxaad ii sheegeen horona waa idla hadlay habar jecla arrintaa idinkoo isku dhanba ama kasoo hadli doontaan waayo de xoolihiiba idinkeed ku baxeenba xoolihiiba idinkeed ku baxeen habar jecla waa ninkii magaraans ninka ma taqaanaa siduu noqday ma taqaanaa maasha allah ama sawirkiisi halka mid ku jiray taro anagas waa sawirkiisaan tusaya isku ninka sawirkiisaan tusaya mise kan buu ku jiray wariya waxa weeye ninkii dhaqaalaha ku baxay sidaa loo wanaajiyey maasha allah dhaqaalaha magaraansa loo uruuriyey lacag aada u badan xataa wasiirada soomaaliya lala hadlay oo layidhi soo dira odowaa baa ka mid a odowaa ninkii loon jiray habar gidir miyuu ahaa wiilkii berigii dhigto galmudi ku sharaxnaa ayaa lacagtii soo diray lacag waxaa loo ururiyey ilaa iyo afartan kuna ayaa laisku dardaray laisku dardaray laisku dardaray haddana waxaasoo dhan meel alliya meel waxa weeye ninkaasi la geliyey waxaasoo dhan baa la geliyey adeer meel isumana sheeganaya waa laisumana sheeganaya haa waa laisu mana sheeganaya adeer waxaad qabateen ma jirto xabaal baatiin horta idinka habar jeclay waxaa laydin geliyey kama soo baxayaan miya war afartan kun oo dooro baa laydin geliyey ma fahantay ninkii lugta ogonaa
guriga loo dhisay gabadhi kale kagataay waxaan yahay raad badan salaamaya rabadan wanaagsan weyna habeen dambe insha Allah ninkii muusana garamayna de ninkaas saas u noqday bariibeen de ka horsugi doona yee kaadi ba waan gurmada qana in taas ay ku soo gaarayna horta maxay dhimay markaa aan balaarinta Khalid Fulaarina Birimaan eegi doona isagoo arintu wada dad waxaan la yaabanay sheekh barbarow waxa ka soo hadashay arinta codon ee culimadu way ka soo hadashaa adey rayalow ee hadii ay leedihiin de wadaadaanahay hadii ay leedihiin wadaadaanahay qoomnimada laga hadlo dadka lagu xirxirayaa de ka soo hadla ma fahanti qoomnimada dadka lagu xirxiray ka soo hadla oo xadiisti ay sheegi jirteen jimcaha sheego ku celiya oo bari ka hadla war dameerka maaha habar jacala lahayd dameerka laftooda habar jacala lahayd reer dhan buu caawiyay ninkaas ma hayd waa taw reer dhan buu caawiyay reer dhan marka arinta intaas ku soo gabgabeynaya barnaamijkana si wada shaargareya oo ino bari muuse waa la qarinaya arintiisa laakiin anagaan bari waxba qarinayn waa wartigi doona bari hadii la raacdo ee cidda xilka fuulaysa la wala isku qabsan doona meesha Muuse ama COVID-19 positive ha u noqdo ama hala karantiimeeyo kulli bari wax oran doonaan Muuse wala karantiimeenayaayo dadka lama tusay sheeko noocaas ay keenin doonaan laakiin waan ka horaynaa karantiimeen wax lama jirto ninku wuxuu qabaa in dadka haduu Muuse caafimaad qabo nool yahay bari ha soo hadlo haduu Muuse nool yahay bari waa inuu soo hadlo anigu arintaasan ku xiray wala karantiimeenayaayo karantiim ku jiraayo sheekadaas ma aqbalayno bari muuse soo hadlaan aragno haddii kala miya arrintu waa faani waxa weeye sidoo kale waxaan ka rabnaa inaan waxba qarin runta ka soo hadlo waniyo reerkan macaddameerahoodinii waniyo wallahi habar jacayl ma taqana haddii si fiican soo hadli weydeen anigu wixii magaraansa uu qabtay oo dhama sheegi doona codon cid uu abaal ku leeyo dhan ma garatay adigu markaa muuse ama corona ku dhaco ama faali ku dhaco ama ruqusbaha ku dhacay bari haddu sahli waayo asaas sayid cabeen uga fadhinaa aad iyo aad baan salaamayaa rabadan kariim waad salaamayaa sheekh mustafa uu ku soo hadli doonaa berberaawi waana ku soo hadlay isaga maalintii dhuud ka hadlayay anderson cooper berberaawi muxaadaradu kaga hadlay iyo khudbadu kaga hadlay waana ku soo qaataa iga gaarsiya balliqu cani walow aya afatuuminuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd waxa weeye diinta in barna laga hadlo maha barna laga aamuso waa qalad diinta waa in laga wada hadlaa addiinu nasiix diintu waa waana allahumma rabbana atina fi dunya xasanatan wafil aakhirati xasanatan wa qina cadaaban allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun subhana salaamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin faatiha rabbana atina allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidul majid adban salaamaya wa ma sanati barnaamijkana si shirkaya Bye-bye.